noo soo jeedinaya muxaadarooyinka noo soo jeedinaya lecturada ugu horeeyo Sheekh Suldaan Cabdullaahi. insha Allah lecture kale jiro khudbad kale uu noo soo jeedin doono walaalkeen Cabdi Wali Maxamed Cadde. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii u badnaa dhalinyarada aqoon-yahanada magaalada oo arrintan soo abaabulay. si lamid ah waxaan u mahad celinayaa markaska Iqra iyo masjidkaba. waxaa si lamid ah iyana mahad iska leh Xidig TV oo inala jooga maanta. saad kulay ku aragteen waraaqaha ama social media ama sida maarta saa ku maqashaanba lecture-kan ama muxaadarooyinkan waxay ku saabsanaan doonaan oo looga hadli doonaa doorka waalidka iyo waalidnimada ku aadan barbaarinta ama kobcinta caruurta, khaasatan ilmaha maaragtay dhalinyarta oo kale ah. saa ogtihiin magaaladan aan degannahay St. Cloud, waxyaalaha oo goonida waxaa ka mid ah inay tahay meesha ugu Soomaali badan marka la eego tirada guud ee markaas magaalada maaragtay leedahay. waa meesha ugu Soomaali badan. taasaa waxay tusaale ahaan keentay in ardayda tusaale ahaan aada dugsiyada magaaladan St. Cloud School District in ku dhadhawaad ilmihii 40 ku dhadhawaad ay Soomaali yihiin. anaa wax lamid ah even oo kusoo dhow even meel 110 kiiba ka yihiin maba garanayo, weligeeba maqal. ilmaha Soomaalida maxaa la dhahay waxaa ku dhaco waxa la yidhaahdo identity crisis. macnaha cunugii intee macnaha muxuu yahay, Soomaali miya, Muslim waa yahay, madow waa yahay, sogorooti qaxooti ah waaye, Amerikaanna waa yahay. marka cunugii hadduusan lahayn wax jihe ah ama uusan lahayn aasaas adag oo gurigee ah, cunugaa mar walba waxaa waaye cunug ku jiro wareer ku jiro waaye oo maskaxiyan waxaas kullina isku haysto midna aanan ahayn. macnaha arrin xaaladeedu adag tahay waaye. iskuulaadkii dhalinyarta iyo ilmihii waa ku rafaadsan yihiin. waxbarashadii macnaha natiijooyinkii la rabay ma keenaan badankood. boqolkiiba wax ka yar 10 maaragtay sida laga raba ka keena xisaabaadka oo kale ama science-ka oo kale ama language arts-ka waxay yiraahdaan oo kale, boqolkiiba 10. ilmaha madowga khaasatan Soomaalida waxaa ku badan waxa la yiraahdo suspension. cunugii maaragtay wax yar uu sameynaya oo qalad ah, waxaa la leeyahay maxaa la yiraahdaa gurigiina joog 3 bari 4 bari 5 bari. waxaa kaloo ku badan iskuulka oo iska ceeriyo waxa la yiraahdo expulsion. waxyaalo qalad ah waaye. waxyaalana maaragtay waxyaalo oo iskuulka uu kale isfaam darre ay keentaa maaragtay u badan. tusaale yar maaragtay oo hadda kahor aniga aan kamid ahaa waxay ahayd cunug ku yiri tusaale ahaan waa I will kill you in English. Soomaaligana waxaa waaye markii loo fasiro cunugaas dee cunugii Soomaaligana ma yaqaano, Ingiriiskii ma yaqaano, marka labadaba biyu ka yahay. marka intuu yaqaano isku celcelinaya. marka sometimes waxaa dhacaya luqadii Ingiriiskii directly Soomaaliyu maaragtay ugu turjumaya ama Soomaaligu directly wuxuu u turjumaya Ingiriiskii. haddii maanta aad dhahdo wallahi ku dilaaniyo edab yeelo, cunugaa ku dhahdaa sometimes ku soo warayaan ku dili doonaa edab yeelo fadhiiso, naftaa kaa jaraya macnaheeda maaha. laakiin markii la turjumo waxay noqonaysaa awal keliyo naf baaba jartayba ma ogtahay. ilmo waxaan garanayaa expulsion iyo suspension loogu siiyey, waxyaalahaas kale loogu siiyey ilaa kadib macnaha iskuulaadkii laga jaahil bixiyo saan laga wada saan ay qaataan. St. Cloud teeda kale waayadan waxaa kusoo badanaya ilmaha dhalinyarta ah, wiilasha baa u banaadan gabdhaha walowsa ka marnayn oo dambiyada gala. haddaad la socotaan waraaqaha magaalada kasoo baxa oo kale, haddii maanta cunug Soomaali uusan ku jirin, berito waxaa qaar kasta cunug Soomaaliya maaragtay khamro meel wax ka dhacay, intuu khamro cabay meel wax dhacay, ama gabdho maaragtay meel ku kursaday. maalin walba ama wiigiiba lagama waayo cunug Soomaaliya oo maxaa la yiraahdaa ku qoran waraaqaha magaalada kasoo baxa ku qoran. marka waxyaalahaas oo idil aan rabnaa inaan aan eegno waxyaalaha daqiiqo ka mid tahay. sheekadan waxay ku bilaabatay waxaa jirto in maalin walba subax walba oo sabti ah salaad subaxi inaan meeshan kitaaba meeshan ka socdo. marka dhalinyarta iskugu timid waxay bilaabeen sheeko arrimahan maxaan ka qaban karnaa.
iyo ummadii aan la hadalno aan baraarujino aan wacyi gelino maxaa la dhahay waalidiinta Soomaalida. Wadankan waa wadan maaragtay ugu fursad badan baa la dhahaa adduunka, waa qaba aniga haddana waa safe laba af leh. haddaadan ka faa'iidaysanin oo aad qarka ka dhacdin soo laabasho male. anaa ilaaha maaragtay wuxuu hanuuniyo laakiin wadankan waa land of opportunities, but also at the same time waa fursad keliya, hal fursad waa fursaddaa marka ilmaha anaga sidee uga faa'iideynaa annagoo macnaha dhaqankanagii iyo diintanadii haysana maaragtay muhiimadu tahay. su-aasha marka la isweydiinayo waxay tahay maxaa qaldan, maxaase nala gudboon. marka insha allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Sultan mid kale noo dambeyso. Sheekh Sultan isagana aabo waaye, magaalada degan, Sencloud degan, Cabaar deganaa, waa qof diinta maaragtay barta Islamic Studies xaggaas iyo Uganda kasoo baxay. waana culamada maaragtay kamid ah masjidkan maaragtay imaamka maaragtay madaxda kamid ah waaye. topiga uu ka hadlayo ama casharka uu ka hadlayo waxaa waaye wax la yidhahdo the Muslim identity. waxaan ka hadlaynay ilmaha waxa ku dhaco wareer, jiha wareer oo macnaha identitygooda ku dhaco. waa American, waa Soomaali, waa madow, waa qaxooti. maxaa laga rabaa marka cuniga ama waalidka identityga dhabtahay la rabo inuu qaato maxay tahay? insha allah soo dhow كم لو باي هنا سوا الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر وابتعث محمدا إلى كافة أهل البدو والحضر فأحل وحرم وأباح وحذر وابتلاه في بداية النبوة بمدارات من كفر إلى أن أعز الله الإسلام برجال كأبي بكر وعمر ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalyaal ilaahay baa subxaanahu watacaala iska leh ammaan oo idil inagu kulansiiyey masaajidkan inagoo u kulannay in aynu khayr isku sheegno. waxaan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa sida uu meeshan inugu kulmiyey in uu aclaa jannaatihi jannat lfirdows inugu kulmiyo. intaa kadib موضوع الشخصية المسلمة قفك مسلم كشخصية ديسا أما identity ديسا وموضوع آد أوين أو آد أبلارن وعلماء أي كقرآن كتبه ووين وهكذا إنه نقضى موضوع آد أبلارن وإسلام كو إذل وي إسلام كو إذل hal kelimo iyo laba kelimo laguma soo koobi karo. kitaabka qur-aanka ah iyo nabiga noola soo diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid inuu sameeyo qof muslim ah, inuu shakhsiyad qof muslima soo saaro ayuu u yimid. qofkaas oo ah qof garanaya roolkiisa iyo mabda'a ilaahay u abuuray, garanaya wuxuu adduunka u joogo, garanaya waxa ka dambeeya nolosha. marka qofka muslimkaa shakhsiyadiisu waa qur-aanka oo idil iyo sunnadii nabi maxamed iyo siiradiisa oo dhan wixii laga soo dhex qaatay oo laga soo bartay oo laga soo dhuuxay baa shakhsiyatulmuslimi. sidaa daraaddeed marka mawduuc aada u weyn waa, laakiin waxaan sameynaynaa insha allahu tacaala meelaha aan islahaa qofka muslimka ah khaasatan ee soomaaliga ah wuu u baahan yahay maanta in aada loogala hadlo ayaan in yar ka soo qaaday.
anigoo inta kale ooga tegaya culummada masaajidka inala joogta, kuwa imaan doona, duruusta gadaal ka imaan doonta, khudbooyinka jumcada la bixin doono, kutubta la aqrin doono, waxaasoo idil waa shakhsiyat lmuslim. leanna walaalayaal islaamku wuxuu u yimid diin qofka dadka bashariyada ah ka saaraysa nolol mugdi ah oo ciriiri ah oo u saaraysa nolol waasica oo iftiin leh. waxay u baahan tahay marka si halkaa aynu u gaadhno in la barto qofka muslimka waxaa laga doonayay. walaalayaal qofka muslimka ah haddii aan tacriif guud ka bixinno, waa qofka ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, arkaanta islaamka ah sida ay u tahay u qaata, wixii uu ilaahay farayna inta uu ka awoodo ee daaqadiisa ah sameeyo, liannahu laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wixii laga reebayna ka taga. hada huwa almuslim. sidaana ku dhinta, ilaahayna uu ku soo saaro isagoo oo qof muwaxid ah oo muslim ahaa uu soo saaro. laakiin inta masiiradan adduunka aan joogno, qofka muslimka ah tilmaamuu leeyahay, sibaa laga doonayaa inuu u noolaado, sida laga rabay inuu u noolaado in ka mid ah ayaynu insha allahu tacala maanta isla wadaagaynaa. sifooyinka marka walaalayaal qofka muslimka ah la doonaya inay laasimto oo noloshiisa laga helo waxaa ka mid ah sifada la yidhahdo sifatu liijaabiya. qofka muslimka inuu noqdo qof iijaabi ah. iijaabigu waxa weeye waa qof qalbigiisu uu waasic yahay, khayrka agtiisa joogana uu yahay khayr fara badan, nadarada iyo aragtida uu wax ku fiirinayana ay tahay aragti cad oo aanan xidhnayn oo kiyaalo madow. waayo qofka sida uu wax u arko iyo shay kastaa tasawurka uu ka qaato waxay ku leedahay noloshiisa iyo habdhaqankiisa saameyn aada u weyn. haddii idinkoo hoos fadhiya geed ama derbi weyn oo soo dumaya aada u aragto derbigan in tiir lagu toosiyo unuu u baahan yahay oo muddo uu sii dhisnaan karo, iyo haddaad u aragto derbigan kolley waa dumay, waa leecay, waa u dhammaatay, aad u aragto waa laba kala sawir. waa sawirkaa hore waa sawir iijaabi ah oo keeni kara nafac inaad samayso oo derbigii aa badbaadiso. sawirka dambena waa sawir salbi ah oo keeni kara derbigaas inuu dumo kadibna khasaara uu dhaliyo. marka iijaabiyadu maxay tahay? positivenesska muxuu yahay? wa hiya الطاقة التي تشهد الهمة وتذكي الطموح لتدفع إلى البذل والعمل وانتهاز الفرص واستثمار الواقع. iijaabiyadu waxa weeye waa awoodda qofka himadiisa kor u qaadaysa oo u keenaysa in himada uu kor u qaaday uu noqdo qof wax soo saar leh oo nafac leh. qofkaasoo ka faa'iidaysanaya fursad walba oo ilaahay uu siiyey, ama ha noqoto fursadda nolosha, ama ha noqoto fursadda cibaadada iyo waqtigeeda, ama ha noqoto fursadda waqtiga, ama ha noqoto fursadda sixada, ama ha noqoto fursadda dhalinyarinimada, wahaakada. waxaa kaloonu iijaabiyada dhihi karnaa waa altafkiiru biطariiqatin waasicatin wa an yu'mina almar'u ana alkhayra kathiir. in uu u fikiro qofka si waasic ah oo uu aamino khayrku inuu fara badan yahay. khaasatan iijaabiyadu waxay qofku wax u tartaa oo inuu qofka positive ahaada ay wax u tartaa walaalayaal marka uu dhib iyo ciriiri yimaado. marka uu dhib iyo ciriiri yimaado ama fidno ay timaado, qofka sida waasica u fikiraya waxay fikirka iyo waasicnimada ay ka ilaalinaysaa inuu qaado tilaabo qalloocan oo naftiisa iyo dadka muslimiinta ee ku hareereysanba burbur iyo dhibaato u keeni kara. nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka haddaynu axaadiistii faraha badnayd ee uu ka hadlayay aynu qaadanno, axaadiis cajiib aha ku jirta oo ku tusaya qofka sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam nagula talinayay inaan noqno dad
بوزيتيف أو إيجابيين النبي صلى الله عليه وسلم يقول حديث كان احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز كد ذا المر والبابا وحكو أنفعي إلهينا تلسار هنا عجز معنى هذا وحوي مر والبابا استي بوزيتيف مر والبابا قف بوزيتيف أهوا انتهى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحاديثتي يا هذا الذي وده يسوقاتين أو دينا كلا أقل عيال أي بواق وين ناس صارين قل يهان بالحديث كلا فيرسو النبي صلى الله عليه وسلم يقول هي عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وليس ذلك إلا للمؤمن عليه النبي صلى الله عليه وسلم قفكم مؤمن كأرنك سوى عجيب حدي أي وحو وناكسن أو كفر عهله إلهي بكو شكرين إياه وخير أجر حدي وحو نبصد أركو كهر إماده وحد نبال كل منا وحو صبر إياه وهذا خير له تاسنا وحو خير وأجر قفك مسلم أما قفك استوى بني آدم أنا لماذا سوء نحيا إن هلو أما وددي سيأوهر تماده وكفر حياه dhiirageliya iyo ina marmar qaarkood ay qabsato ibtilaa iyo imtixaan iyo wax dhibaato geliya labadii xaaladba nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofka muuminka arrinkiisa waa khayr mid uu ilaahay iloobayo ma jirto midda wanaaga iyo khayrkana wuxuu og yahay inuu ilaahay ay ka timid isaga ayuu ku mahadinayaa khayr iyo ajr ba u noqonaysaa midda dhibaatada iyo xanuunkana wuxuu og yahay inay ibtilaa min Allah ay tahay waa uu ku sabrayaa khayr bayna u noqonaysaa عمر بن الخطاب رضي الله عنه بقى لغا سوريا انه يري بلغنا خير معيشنا بالصبر معيشنا نولشانada khayrkeeda waxaanu ku gaarnay sabr iyo dulqaad baan ku gaarnay xadiiskan ugu dambeeyo marka aan Google dhaca uga dhigay iijaabiyada waxa weeye walaalayaal xadiis isna aad cajiib u nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay in qamat alqiyamah wa bi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha falyaf'al حديث كان سيدو عجيب كويا بالفيري النبي صلى الله عليه وسلم ليه هدي قيامة أي نعضو أو قيامة وقت يدي لجارو متكيننا أوها يلان جد فليغرس أو أوذو إنه أبورها أبورو يعني هذه هي الإيجابية كلها إيجابية نواترا بوسطف كاللغو شيء أو إذل كلمة أنا سوى كوفتيبا النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذه قيامة دعوة وأنا حالة وقفك وقالوا قف حالة أو قتر سوا حالة أو قد بدنان كتوا مع ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديح وقت جاس جاتلو جد يلان جعان كوهايسو هداد أود إن أبورت أو أبور بقول النبي صلى الله عليه وسلم هل كانوا حالة قصار ولا ليال عبارة الصومالية أي جرتي كل وصار نجدها كل إنسان بين قدم تاني نجدها nolosheena way u baanta ogow kulli saas weeyaan kulli waxaan saan buu noqon doonaa inaga dhaafa oo keenaysa qofka inuu noqdo qof ajislow munqabid wax walbaba si aan fiicneen u arkaya kana faa'iideysanayna noqonaya xadiiska marka waa xadiis cajiib ah walaalayaal oo dadka himmo gelinayo haddii waqtigii xarajka iyo culayska iyo ciriiriga uu jiray lagu yiri laangeeda haddaa hayso abuur lagu yiri وقت اللي كلا عرري دباتة جرتي هدو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكليه اللان كذا ده هيس أبور ما يشاء وحانو كيف إنسان وقت كان عافمات قبته لان كذا ما هنا اللام كذا أبور نلوش هذا وحد ليسا سيدا أو قروح ده بدل مركز أدو كنا شيء اسكون الديار سيدا أو قروح ده بدل مركز آخر أدو أوكي إيجابيا الله نهاي بوزيتيف بان لنا بوزيتيف كسولا لا سيل وجارا ما إنه جارسين كرا دور أرين بقى إنه جارسينية إنه بوزيتيف نقولنا دور كأرين قار إن بدن بعلماء إنه قال هاللين وسوكو بياك هذا القوضة قارنا وحلاقي يابا إنه أباهيهين إنه أباهنا إنه مانت إسدول استايلو وحكوك أولاليال أسباب تلقو جاري يقفك إنه بوزيتيف نقضه أو قلبك واسع ونقضه الاستشعار بالمسؤولية قفك إنه دريمه مسؤولية إنه دريمه إن إلهي سبحانه وتعالى وسجل الله الله
فقاتل في سبيل الله وحرض المؤمنين على القتال فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك. النبي صلى الله عليه وسلم يقول له وضد إلهي كد قالا أذيك لو كلفيا أو لو صار يا أوامر. مركب مسؤولية وحين قلنا سمر قاركود مسؤولية فردية ولا تزر وازرة وزر أخرى. مرنا وحين قلنا مسؤولية جماعية كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. قفك مسلم كان مركا وحدريميا إنه يقف مسؤول لا يعيش لبطنه وفرجه فقط. قفك مسلم كان أمنا ولا أكلئة علوشيسة يفرجيسة بس أمنا ولا مسؤولية المركا وين قفك وحي ساعة إن وفكر قاب واسعة ومركا وقفك دريميا إنه يقف كو نفتيسة مسؤول كأه لبو انت وإلهي مسؤول أو غدقى مسؤول كأه سدح كدبنا نفع مسؤوليتي سأيقارس أمضو إذل. وانا قفك مسلم كعقرانا يا حقوق ذا لقوله مسؤوليته waxay dhashanaysaa in uu qofka dareemo in xuquuq fara badan lagu leeyahay ilaahay baa xaq u leh waa inuu xaq ilaahay awoodiisa inta ay tahay uu gudaawo diinta iyo islaamka ayaa xuquuq ku leh haddii uusan cilmigii barashadiisii ka cajisay waa in uu dadkii wax barayay kaalamadiisa iyo garab istaagiisa uu isaga ku dadaalaawo waalidkiisa xaq ku leh dadka la dhashay ee raximka ehelka ah xaq ku leh dariskiisa xaq ku leh muslimiinta uu la nool yahay xaq ku leh community-gu ku dhex nool yahay xaq ku leh intaasoo xuquuq oo idil oo ku sugaysa qofka waxay ka dhigaysaa qof soo jeeda oo dadaalaya oo aan u nooleen calooshiisa iyo farjigiisa oo keliya oo aanan dhehaynin ana wa beyti wa bas aanan dhehin aniga iyo gurigeyga waa bas aanan dhehin waxaa inoo keenaya walaalayaal in aan iijaabiyaal noqono oo dad positive ah oo si waasaca wax u arkaya noqono inay noqono dad mutafaa'iliin ah dad hididiiladoodu ay wanaagsan tahay dad khayrka rajaynaya dad mustaqbalka soo socday waxa ay ku dhex nool yihiin ba aanan ka dhex arkaynin wax mugdi ah tafaa'ulku waxaa la yidhahdaa qofka in uu wax walba oo uu dareemayo inuu ku soo socdo uu u arko inuu khayr ka dhex heliyo oo uusan u arkin in uu shar ku dhex jiro nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa duruus muhiim ah oo aynu ka baranayna tafaa'ulka iyo inuu qofka uu ka rajeeyo hididiilo wanaagsan wax walba uu ku dhex jiro wuxuu soo warinayaa saciid ibnu musayib can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu wuxuu ku yidhi nabiga ma ismuka magacaa faqaala wuxuu yidhi awowgii weeye saciid ibnu musayib xasanun xasan baa la yidhahdaa buyi qaala wuxuu yidhi nabi sal ly slam bal anta sahlun sahl baa tahay buu ku yidhi awowgii marka wuu diiday wuxuu yidhi aniga magacu awowgay isiiyey ma bedelayay buu yidhi wuxuu saciid ibnu musayib leeyahay laa zaalat bina dalika alxasan xasanka iyo ma garanaysaaye adeyga iyo qallafsanaanta ilaa iyo yowmina haadaa waa inagu dambeysaa buuri qallafsanaanta waa inagu dambeysaa buuri nabiga sal ly slam marka iijaabiye iyo khayr in la rajeeyo wuxuu ka gaaray qof magac la baxay oo xasan la baxay waa midkii qallafsanaa ee adkaa u ahay inuu ku dhow war xasan laguma dhehe sahl baa lagu yidhahdaa sidoo kale caaisha ummuna caaisha waxay soo warinaysaa inay habar duqa ee nabiga u timi sala allahu calay wasalam markaasu wuxuu ku yidhi man anti adiga waa tuma ayuu ku yidhi nabi sal ly slam waxay ku tiri jathaamatu aniga jathaama la yidhahdaa magaca jathaama waa qof yani cajis iyo kaabuus iyo murugo iyo qof xambaarsan baa jathaamka yaa loo bixiya marka waxay tiri magacaasaan wataa bay tiri nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi bal anti xasaanat almusaniya adiga xasaanaa tahay buu yidhi jathaama ma tihid macnaha magaca ayuu nabiga bedelayaa si ay saameyn ugu yeesho qofka oo dabcigiisa ay saameyn ugu yeesho walaajalka marka magaca la dooranayo community-ga iyo meesha aad ku dhex nooshahay dhibaatada jirta si uu ilmahaada uga badbaado waxaa wanaagsan magaca u dooranayso dhibaatooyinka meesha ku jira
wixii looga bixi lahaa magacyada keenaya oo kale in ilmaha la siiyo sida cafiifa caaisha lana caaisha waa mutahara in gabdhaha loo bixiyo ma garanaysayay caruurtan hadaf la-aanta ah dan la-aanta ah in abubakar loo bixiyo oo cumar loo bixiyo dadkii waaweynaa balse insha allahu tacaala magacaas un ay wax un ooga dhaxlaan oo marka la korinayana loo yiraahdo hebel baa lagu yirahda hebel oo kale ku daya loo yiraahdo magaca bixintiisa ayuu nabiga ka gaaray calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u bedelo inay noqdaan dad u fikiraya qaab positive ah oo iijaabi ah waxaa kaloo ka mid a walaalayaal waxyaalaha keenaya in uu qofka noqdo qof iijaabi ah alhimmatu alcaaliya qofka himadiisa inay sarrayso qofka han sare inuu lahaado nin shaacira ayaa wuxuu arkay muslimiinta waxa ay ku jiraan maanta waxa lagu jiro ee dayaaca sida loo luusan yahay sida hadafkii looga dhumay sida wax dan la-aana loogu mashquulsan yahay markaasuu wuxuu yidhi akaadu uuminu min shakin wa min cajabin hadihi aljamaahiiru laysat ummat alcarabi wuxuu yidhi waxaan ku dhowahay inaan la yaab darteed iyo shaka igala dartiis aan u aamino dadkaani ummaddan didaya ee qaabkan u nool inaysan ahayn dad caraba inaysan ahayn dad ummad adduunka wax kusoo kordhiya waqtigooda ka faa'iidaysta hankooda uu sarreeyo ummaddii ahayd iyo halka maanta loo dhacay waa wax macnaha aad iyo aad u kala duwan waa nabi sal alla alay slam waxa uu xadiis uu ku leeyahay ina allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuuri wa yakrahu safaasifaha eeg nabi sal slam wuxuu leeyahy ilahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare qofka inuu ku mashquulo waxyaalaha wanaagsan ee isaga naftiisa iyo ummadaba khayr kusoo celinaya wa yakrahu safaasifaha wuxuu necab yahay ilaahay waxyaalaha hooseeya inuu qofka u ku mashquulo alimaam ibnu qayim caleyhi raxmat ullah kitaabkiisa fawaaid wuxuu leeyahay walmatlabu alaclaa hadafka ugu sare goolka ugu sare taagedka ugu sare ay cizu dunya waalaakhira sharafka adduun iyo aakharaba mawquufun wuxuu ku xiran yahay uu yihi xusuulu lmari qofka inuu helo alhimmata alcaaliya wanniyata alkhaalisa himad sare iyo han sare iyo niyad khaalis ah inuu helo ayay ku xiran tahay qofka inuu gaaro meel sare adduunka iyo aakhiraba cumar bin khadaab radi allahu canhu wuxuu leeyahay oo laga soo warinaya hadal kelimad cajiiba wuxuu leeyahay radia allahu canhu low ana munaadiyan yunaadi fi samaa haddaan maqluu leeyahay qof ka dhawaaqaya samada oo dhahaya ana ahla alardi kulluhum yadkhuluuna aljannata ila rajula waaxid dhulka dad ku nool oo dhan waxay gelayaan jannada hal qof ma ahaana lawadidtu ananii dalik lakhiftu ananii dalik yani manaha dadka dhulka ku nool o dhan hadii la dhaho jannaday gelayaan hal qof besaa jannada ka baaqanaya midkaas inaan aniga noqdaa ka baqaa buu leey himadaa meeshay gaari safeeri haddii la yidhaahdo naar bay wada gelayaan hal qof baa jannada gelaya ma ahaane lawadidtu ananii dalika kaas inaan aniga noqdaan jeclaan lahaa buuri kaas halkaa bes ah inaan aniga noqdaan jeclaan lahaa nabi sal ly slam marka walaala wuxuu tarbiyeeyey ummad hankooda uu aada u sarreeyo laba misaal baan soo qaadanaya oo aada cajiib u ah misaalka koobaad khaliifkii ay muslimiintu ku tariyaan alkhaliifatu alraashida alkhamis khulafaa raashidiin waa 4 laakiin dhexda waxaa soo gashay umaro iyo boqoro reer bani umaya ah reer bani umayada faraha badan mid ka mid ah ayay wanaagiisa awgii ayay muslimiinta waxay dhaheen waaba alkhaliifatu alkhamis min khulafaa raashidiin waa cumar ibn cabdilcaziiz cumar ibn cabdilcaziiz wuxuu leeyahay ina lii nafsan tawaaqa kulamaa adrakat amran tamanat maa huwa aclaa minhu wuxuu leeyahy waxaan leeyahay naf wax jecel mar walbay arrin sare oy rabtay ay gaadhana wax ka sii sare unbay sii rajaysanaysaa macnaha hadafka waa meesha u sare waa ma laha saqaf soo celiya qofka hankiisa iyo hadafkiisa saqaf soo celiya ma laha mar walba waa han sare
markuu goolkii sare gaaro waxay nafti sii jeclaanaysaa haddana wax ka sii sarreeya ay sii jeclaanaysaa. walaqad balagtu alkhilaafa khilaafadii baan gaaray iyo muslimiinta oo idil bal inaan caalamka u taliyo wa innii la atuuqu ila aljanna hadda laakiin waxaan rabaa jannada waa meesha u dambaysa waa alqima inaan jannada gaaro ayaa hadda nafteeda jeceshahay ayuu leeyahay. halkaas markay naftaada ay jeclaato oo hankaada uu saa u sarreeyo macnaheeda ma aha mana ka dhigna dadka inaad iska sarraysiiso dharka ka ugu fiican inaad jeclaato inaad xirato marka lagu arko in lagu istaago inaad jeclaato laysa hada bal cumar bin cabdilcasiis baa dhanka kale wuxuu inaga tusayaa oo inaga barayaa cashar muhiima. wuxuu leeyahay waxaa laga soo warinayaa isaga oo gurigii khilaafada uga talin lahaa jooga ayaa waxaa soo booqday mid ka mid a saaxiibadii baa soo booqday. habeen bay sheekaysteen cumar bin cabdilcasiis baana lala talinaya oo la waaninayay. markuu habeenkii muddo ay sheekaysteen yaa waxaa la damcay faynuustii in la damiyo. cumar bin cabdilcasiis oo amiirkii muslimiinta ah ma uusan qofna ku dhihin soo dami, wuu istaagay faynuustii buu soo damiyey wuu soo laabtay. markaasuu qofkii la fadhiyaa wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin anaad ii diri lahayd oo soo qamani lahaa. wuxuu yidhi kelimad cajiib oo taariikhda gashay. wuxuu yidhi qumtu wa ana cumar wa jalastu wa ana cumar. anaa istaagay anigoo cumar ah anaa cumarna waa soo laabtay. yacni inaa lii adeego oo faynuus la ii damiyo oo wax la ii qabto wax ay aniga hadda shaksiyadeydii ay ku soo kordhinayso oo sarreyn ana ma laha, waxay ka nusqaaminayso hooseynna ma laha. soo arkaysid qofka muslimka ah waa topic waa ciwaanka labaad ee aan ka hadli doono ah tawaasunka ee aan ka hadli doone. waxaa la doonayaa inuu hankiisa marka uu saa u sarreeyo waxyaalaha hoosena uu ka sarreeyo maca daalika haddana inuu qof mutawaadica oo ummadda iyo muslimiinta ku dhex jiraa la doonaya. مثالك لبعض واحد وياك عجيب كوه عبد الرحمن الداخل عبد الرحمن ابن معاوية ابن هشام ابن عبد الملك. عبد الرحمن الداخل وحلونا نايسا صقر قريش وحليه تاريخ عجيبة. عبد الرحمن الداخل أووي هشام ابن عبد الملك iyo dadkii isaga aabayaashii iyo adeeradii ahaa waxay ahaayeen madaxdii u soo talisay dowladda reer bani umayya. wuxuu ku soo noolaa oo uu ku soo koray guri boqortooyo iyo madax. laakiin markuu sanadka ahaa 1132 markay ahayd reerkii talada hayay 100 sano way la dabagedoontay arrintoodii laana mulki iyo boqortooyada ilaahay baa dadka siiya bixiya kor intay ka soo dhacday ayay saa u gadoontay. waa cajiib. isaga oo marka wiil yar oo dhalinyaro ah laakiin ay ka muuqato nin caqli iyo maskax leh bay khilaafadii ay reetolkii madaxda ka ahaayeen duntay. reerkii dumiyey oo reer bani cabaas ahaa labadaas qoys waxaa ka dhexeeyay xifaaltane. qoyskii markii talada laga qaaday aad bay u dabagaleen wayna laayeen. qof kasta oo qaan gaaray way dilayeen, haweenka iyo carruurtana way deynayeen. qof kastoo isdhahayaan berri hadduu idinku weynaado maamulku idinku qabsadaana way laynayeen. dad yar baa ka badbaaday oo reer bani umaya. cabdiraxmaan adaakhil calayhi raxmat ullah isagoo baqaya oo dareemaya in lagu soo dhow yahay ayuu mid yar oo u dhalay wiil yar oo dhalay baa aad u ooyey maalin maalmaha ka mid a. waa aamusiin waay. intuu qaata uu xambaartay buu damcay inuu markuu ilmo yaroo dhashay uu ooyo intaa qaada uu xambaari waa soo yaraa wareejin. intuu qaatay buu damcay inuu iridda uu kala baxay wuxuu arkay raayaadkii iyo calamadii reer bani cabaas iyo ciidamadoodii oo soo socdo arkay. cunugii buu dhigay waliid ibnu mucaawiya oo walaalkii ah oo yar markaas oo 12 sano jira 13 sano jira ayuu ku yiri adigu way ku dilayaan ina keen. haweenka iyo carruurta maadaama ay ogi inay deynayaan labadooda bas soo baxeen. webiga furaat ayuu isku tuuray. waa ka soo dabagaleen waa dabaashay. wiilkii yaraa waa daalay wuxuu yidhi ayagana kuwiin ciidankan waa u dhawaaqay waxay waa inay deynayna soo laabta. cabdiraxmaan wuxuu yidhi war way ku dilayaane
iska aan dabaalan oo iska rafaada soo bax wiilku wuxuu yidhi waana daalay waana idin deenaynaa bay dheheen ballan bay naga qaadaane aan walaalo laabano cabdiraxmaan wuu diiday wiilkii yaraa waa laabtay cabdiraxmaan markaas 20 sano ma gaadhin wiilkii markuu laabtay hortiisaa lagu dilay isagoo murugaysan buu soo baxay keligii weeyaan uu soo cararay shimaalu afriqiya waqooyiga afrika yimid waqooyiga afrika markuu yimid meel dowlad khilaafadii ay dhacday koox walbaba ay kacday niman khawaarij ah ay ku xoogeysteen khawaarijtuna waa necab yihiin reer bani umaya way maqleen cunug yar oo reer bani umaya inuu meesha imaaday way soo raadiyeen qoladaasuu ka cararay qoladan uu ka cararay halkaa iyo liibiya ayuu usoo fakaday iyo marooka dhinaceeda waa qof matluub ah ninkii matluubka ahaa ee noocaas ahaa ma isdhiibin 4 sano ayuu gabaday oo uu isqariyey kadib wuxuu yidhi saan kuma jiri kartid andalus iyo Spain oo markaas dagaallo uu raggii madaxda ahaa ee meesha joogay ee muslimiinta khulafada u joogay ay isku haystaan ayuu yidhi meesha meel ku dhaantay ma jiro meeshii buu aaday adigu wuxuu gagabado marna dagaal yar galaba ninkii wuxuu istaajiyey dowlad weyn oo islaami ah oo 200 oo sano dhisnayd waa halkii qof ee matluubka ahaa ee madaxiisa la raadinayay baa intuu waxaasoo dadaal sameeyay ka soo dhaxbaxay ayuu dowladdaas sameeyay ku 137 dowladdii bilaabatay 316 bay dhacday reer bani umaya taladii ay ka qabkaayeen bilaadul andalus ama Spain dhulka la yiraahdo halka wiil yarka ah ee markuu soo cararay isagoo 12 sano jiro ayaa sameeyay cabdiraxmaan baa marka qisa cajiib ah waxa loo keenay gabadh aad u qurux badan oo de nin raga hadduu arko uusan iska xajin karin oo quruxdeeda xadka bax ah baa loo keenay markaasuu wuxuu yidhi cabdiraxmaan ibn dakhil inaha min annadri waalqalbi bimakaan aragga iyo qalbigaba meel fog bay ka joogtaa buu yidhi gabadhan macnaha muuqaalkeeda quruxdeeda jaariyadda nooca ay tahay وإن أنا شغلت عنها هدي أنت عن قاتون قرصدون إذا كما مشغوله ما دام أن بيزي هاي تلاها يو ظلمتها إذا ظلمناها وإن أنا شغلت بها هذا إذا كم مشغوله أن دنت إذا هؤلاء يجي بيزي كأن نقدنا ظلمت نفسي وهمتي وحن ظلمني يا بري نفت إذا يهمني إذا ظلمناها وأمر بردها إلى أصحابه ويريد كذا اللي يقول marka raggu wakaas himadaas saa u sare ayay leeyihiin qodobka aslayahay ayadana himmo sare ay dadku u keenaysaa waxa kamid ah al-ajru was-sawabu wal-jannatu wan-nar qofka in uu dareemo noloshan inay tahay imtixaan iyo ibtilaa laba maalin lagu noolaan doono lagana tagi doono kadibna ay jirto xisaab kadibna ay jirto imma jannatun aw nar taasa marka waxay u keenaysaa qofka ka baqitaan uu naar ka baqayo iyo rajo uu ilaahay raxmadiisa rajaynayo ayaa waxay u keenaysaa in markaasi uu noqdo qof hankiisa sare oo isku diyaarinaya la kulanka Allah subhanahu wa ta'ala waxa kamid ah walaalayaal culimada in badan inagala hadlaan qofka himadiisa kor u qaadaysa oo qof iijaabi ah ka dhigaysa al-ilmu an-nafi' qofka inuu wax barto qofka inuu naftiisa ku mashquuliyo inuu wax barto oo cilmi naafica uu barto hadduu cilmi diini ah uu baranayo iyo hadduu cilmi maadi ah baranayaba inuu cilmi naafic ah oo naftiisa iyo ummadaba anfacaya inuu barto oo ku mashquulo waa waxyaalaha keenaya qofka inuu noqdo qof iijaabi ah oo positive ah oo qalbigiisa waasic qaab waasic u fakira halka haddaan ooga tago inuu muslimka yahay qof iijaabi ah oo qof always positive person ah aan ooga tago waxaan gelayaa qofka muslimka inuu yahay al-muslimu shakhsiyatun mutawaazina qofka muslimka waa qof isku dheelatiran noloshiisa waa qof ay isku dheelatiran tahay midaasna waxaynu ka baranaynaa quraanka kariimka ah iyo axaadiista nabiga iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu leeyahay wabtaghi fiima aataaka allahu ad-daar al-aakhirah walaa tansa nasiibaka min ad-dunya aakhirana u shaqayso ku dadaal nasiibkaada adduunyana ha ilaabi macnaheedu waxa weeye midna yaysan xaqii ay lahayd yaysan kaa ciriirinin inna linafsika calayka xaq waliahlika calayka xaq naftaadana xaq bay kugu leedahay ehelkaadana xaq buu kugu leeyahay
jirkaadana iyo jismigaadana xaq buu kuu leeyahay. marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu noqdo qof isku dheelatiraya bayna mutadalibaati aruux waljasad. inkastoo maanta inagu dadka saa loola hadlayay toobigan marka laga hadlaya aanan ahayno, inagu aynu jasadka iyo nolosha adduunyo aynu dadaal fara badan saaray. qofka muslimka ah lagama doonaya saas. waxaa laga doonayaa qof aakhiradiisa iyo adduunkiisa ay isku dheela tiran tahay, oo oysan adduunku uusan aakhirada hilmaamsiinin. qofka muslimka waa qof unique ah oo ummadaha kaleta oo dhan ka duwan waa. shaqo walba oo loogu yeeraa, xoolo walba oo loogu yeeraa, lacag walba oo loogu yeeraa, waa qof og in uu yahay qof ma garanaysaaye ku dadaalaya oo ku shaqaynaya in ilaahayna uu ka sugayo xuquuqdii lagana rabo inuu gudo, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto khayr. adduunkana laga doonayo inuu noqdo qof wax soo gelinaya oo shaqaynaya. التوازن العاطفي qofka muslimka waxaa laga doonayaa in caatifadiisa iyo emotionkiisa ay noqoto mid mutawaazina iyadana. athar baa nabiga ka soo arooray uu leeyahay axbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuna bagiidaka yowman ma waabgid bagiidaka hawnan ma casa an yakuna xabiibaka yowman ma. xadiiskan atharkan waa athar cajiiba. wuxuu nabi sal slam ku leeyahay qofka aad jeclaanaysana si tartiiba u jeclow. waxaa laga yaabaa maalin inaad ka heli weyso isnacdaane. qofka aad nacaysana si aan xaddaaf ahayn oo tartiiba u karaahso. waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaad jeclaatee. middaa waxay diidan tahay inuu qofka muslimka u noqdo qof xag jir ah oo dhinac ku xag jira. qof jacaylkii ama nacaybkii in labadaba lagu xag jira lama doonayo. shay kale jacaylkii iyo nacaybkiina in xag jir lagu noqdo lama doonayo. macnaheeda waxa weeye xataa cuntada aad cunayso walaalayaal, waxaa qofka muslimka la doonayaa in uusan shaksi sharih noqonin. manaa shariha waa qofka guriga weyn waa qof wax inuu cuno un jecel un inuusan noqonin baa la doonaya. meesha laga doonayo inuu noqonin qof khashin ah oo waxba cunaynin oo gaajo isku dilaya oo beerkiisa laadana lagama doonayo. waxaa la doonaya marka qof mutawaasin ah. markuu qofka muslimka wax bixinayo waxaa laga doonaya inuu noqdo qof gacantiisana walaa tabsudha kula albasti, gacantiisa ay wada furnayn oo xoolihiisa o dhan wada bixinaynin. sidoo kale lagama doonayo qof gacantiisa ay saa u laaban tahayo qofna aanan naxariis yar aan u gelaynin. walaalayaal waxaan kusoo gabagaynaya waqtiga oo kooban dartii mawduuca ugu dambe oo aan rabo inaan oga qayb qaato shaksiga muslimka ah shaksiyadiisa. waxyaalaha ummadaha kale ooga duwan yahay waxa weeye almuslimu saaxibu khuluqun rafiic. qofka muslimka ah waa qof dabcigiisa iyo khuluqiisa ay aad u sarrayso. waa qof aanan ummadaha kale la mid ahayn. الشيخ عبد الرحمن الصميد عليه رحمة الله wuxuu ahaa daaci kuweytaan ah. dad fara badan buu muslimiyey, weliban africa dadka baahan dadaal fara badan buu ku bixiyey. maalmaha ka mid oo qiso ka sheekeynaya. wuxuu yidhi anigoo baadiye iyo dhul aad u fog joogno ayaa wuxuu yidhi yaa soo baxnay, dhiiqaa gaarigi naga galay. qolyo kale oo iyagana missionaries ahaa oo baadiriyaal ahaa oo iyagana dacwo u baxeen oo kristaan ah baa waddadii nagu soo maray. markay waddadii nagu soo mareen yaa waxaan ku dhahan uu yidhi nacaawiya. way diideen, waa naga tagaan buu yidhi. washaa allah ilaahay wuxuu qadaruu yidhi markaan intaan gaariga hagaajisanay cabbaar markaan soconnaba iyagii oo jaban inaan soo marno. markaasay dhaheen nacaawiya. waanu istaagnay, waan caawinay, wixii aan siin karnaa siinay. markaas wuxuu yidhi kayf hadda waan ku diiday. wuxuu yidhi aniga qof muslima aan ahay. ninkaa darsigaa meesha uu ka qaatay fabalaganii wuxuu yidhi waxay soo gaadhay muddo yar kadib markuu ninkii tegay oo ku laabtay dhulkii yurub buu ka yimide. fabalaganii annahu aslama, inuu islaamay bay soo gaadhay. marka walaalayaal akhlaaqda waa inaan loo arkin wax iska privilege, wax iska micnaha raqam min alarqaam yaanan loo arkin. walaalayaal akhlaaqdaha loo arko inuu yahay islaamka oo dhan. waayo nabigu wuxuu leeyahay inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. nabiga ma dhihin inamaa bucithtu liutamima makaarim alcibaadaat. haddaad qur-aanka fiiriso inta uu akhlaaqda ka hadlayo iyo inta uu cibaadada ka hadlayo, qur-aanka waxaa badan inta uu akhlaaqda ka hadlayaa badan. waxaan kusoo gabagabaynaya marka qodobkan cajiibka ah akhlaaqda intay islaamka ay ka joogto. waxaan kusoo gabagabaynayaa bal eeg arkaanul islaam oo dhan ilaahay akhlaaq buu daba dhigay. salaada
utlu maa uxiya ilayka min alkitaabi waaqimi الصalaata ina الصalaata tanha can alfaxshaaءi wاlmunkar salaadda waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka oo idil waa salaadii sawmka nabi sal ll slam wuxuu leeyahay man lam yadac qawla الzuuri wاlcamala bihi wاljahla falaysa lilahi xaajaة fi an yadaca sharaabahu wa طacaamahu aw kama qaala calayh الsalaatu wasalaam nabi sal slam wuxuu leeyahy soonka qofka aan ka tegin camalka xun aanan ka tegin ilaahay iyo dhaqan xumada ka tegin ilahay wax dana kama laha inuu cabitaankiisa iyo sharaabkiisa iska dhaafo iyo cuntadiisa xajka wuxuu leeyahay ilaahi subxaanahu wa tacaala alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj eeg qofka ilaahay xajka uu ku waajib yeelo lama doonayo rafath galmo oo lama doonayo faasiqnimo mufasiriinta ibn cabaas wagayrihi waxay leeyahay alfusuuq huna almacaasi macaasida waa marka wuxuu kaloo xadiis nabigu ku leeyahay qofkii xajiyaa falam yarfuf galmana samaynin walam yafsuq cisyaan iyo xumaanna aanan ku samaynin xajka wuxuu u soo laabanayaa ka yowmi waladatu dembigiisa o dhan baa la dhaafaya waxaa ugu dambaysa zakada ilahay wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum watuzakiihim biha xoolahooda ka qaad sadaqo aad ku dahirto oo bakheelnimada iyo shuxa iyo hungurweynida aad oga dahirta ka qaad buu ilahi subxana wa tacala leeyahay markaad fiiriso marka islaamku waa manduumatu akhlaaq waa akhlaaq weeye ee ma aha in la tukaday in la salaaday in ma garanaysa oo keliya ma aha ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in uu inaga dhigo muslimiin dhaba inahu waliyu dalika walqaadiru calayh wabillahi towfiq wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ سلطان إلهي جل كسي أننا نقدر كو مالتاي تسارقاته آيات القرآن كي حديث كي سيروين كاس وما سنتاي وحان ربعنا عن سؤالير أنكور عشيو قدمنا هل الله سؤال كقادنا تدوينها مالتاي لجسنيو وحان وحرن ضد بدن بان وحرن أو تي في كذا وانا كل أدو بدن مقالة banaankeedaba su-aasha hore aan ku weydiinayo waxaa waaye waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa waxaan la yidhahda positivity qofka inuu mar walba uu niyadiisu dhisan tahay oo mar walba energy leeyahay oo meesha wax fiican wanaagga mar walba maaragtay ka shaqeeyo wax walba ka arko taasna waxaa ka mid ah qofka in uu qaato fursadda uu leeyahay ama ha noqoto caafimaadkiisa ha noqoto ama cibaadadiisa ha noqoto ama ha noqoto markaas duruufaas uu ku nool yahay maaragtay opportunity anoo taas ka duulayo waxaa kaloo qodob kale hoostaas imaanaysa waxay qofka inuusan marna caajisin uusan caajis yeelanin waxaan rabay inaan ku weydiiyo anoo kusoo laabanayo maxaa rabtaay mawduucii maanta aan ka hadlaynay ahaa doorka ay leeyihiin waalidiinta ay ku leeyihiin kobcinta caruurta waddankan aan joogno dee waddan islaami maaha dhaqankii waa ka duwan yahay si walbaan u kala duwannahay waxaa jiro in ilmihii iyo waalidiintii isku dhibaato qabaan oo maaragtay dhib badan uu jiro waxaa arkaysaa hooyo iyo waalid tusaale ahaan wiil qof ama caruurt u weynaa oo kale oo xoogaa ilaahay maaragtay xoogaa adig waddo qaldan qaaday oo kale waalidki wuxuu ku leeyahay kan maaragtay waa inkaaru qabaa waa kuwan kale yuusan iga galaafane gurigii ka ceerinaya macnaha nijab weeyaan waa qofkii uu give up garaynaya waa isdhiibay hooyadii ama aabihii waa isdhiibeen waalidiinta noocaas maxaad kula dardaarmi lahayd adoo macnaha topigaagii ahaa positivitygaas iyo mas-uuliyadda macnaha wax kaloo saaran maxaa siyaabaha lagu noqdo waxaa ka mid ah in qofkii marna uusan ka tegin mas-uuliyadda saaran waalidiinta fakarkooda noocaas uu yahay ee ku dhahaya maaragtay kaar qabaan ama even habaaraya cunugii maaragtay xanuunsanaa ama wax ka qaldanaayeen oo kale oo dhahaya kuwan yar uusan iga galaafan kan maaragtay waa ka samray waa ilaahay maaragtay ha soo hidayo taasna isku dhaafeen asagii ilmihii soo dhow kolley walaalayaal waxaan u malaynayaa in ay culamo iyo akhyaar fara badan ay joogto oo magaranaysaay mawduucan markay noqoto tarbiyada in ay iiga baacsareeyaan aan aaminsanahay inay jiraan oo magaranaysaay in badan ku dhex jiray tarbiyada iyo ilmaha toosintooda weeshan aan ku noolnahay waa meel runtii aad u dhib badan weeye bay-adana bay-a oo magaranaysaayay ay aad u adag tahay in awlaad saalixiina oo wanaagsan lagu soo saaro weeyaan marka waxaan dhihi lahaa qodobka ugu muhiimsan ee dadkeena khaasatan soomaalida ka maqan waxa weeye caruurta in markay yar yihiin aad iyo aad focuska loo saaro oo saaxiib lala noqdo
oo ma garanaysaa carruurta aan la iloobin markay yar yihiin oo dhaqan soomaali aanan ahayn in ilmihii 3 jiray 2 sano jiray 4 sano jiray 5 sano jiray aanan la tarbiyaynin topigan waxaan isleeyahay markaan aniga nafteeda ka hadlo dad fara badan waalidiin aan ka hadlo ilmaha 3 iyo 4 jira dadkeena Soomaaliyeed aad looma fiiriyo waxaa lala dagaalamaa carruurta waaweyn 15 14 13 marka ilmaha marka inaan ku bilowno ilaalintooda la socodkooda ka warqabkooda markay aadka u yar yihiin ilaa inta ay ka soo weynaanayaan in aan u raadino saaxiib wanaagsan iyo in walaalayaal shaqada aan qabanayno xoolaha aan samaynayno iyo waxa aan garanaysaay maal ah aan soo dhalinayno kulleey haddaad dhimato iyaga uma kaa dhexli lahaay inta aad nooshahay inaad ku invest garayso ummadaha kale way inooga duwan yihiin arrintaas ayada ah in shilin alla shilinkaa heshaba uusan shilinkaa iyo ilmahaadan uusan shilinka kaaga qaalisanaanin oo ilmahaada uu kaaga qaalisanaanood ku bixiso ilmaha inaad saaxiib wanaagsan aad u raadiso ilmaha inaad ooga sheekayso taariikhdii dadkii wanaagsanaa oo uu isku dayo inuu ku daydo haddii ay dhacdo inuu qalloocdana in ilmaha hahda iyo habaarka laga daayo har iyo habaar macno wax ay keenayso ilaahay abuurta ma jiro in macnaha marka aan la habaarin ma garanaysaa loo duceeyo inta la habaari lahaa inta la gelinayo habaar in duco la geliyo oo mar walbaba ilaahay loo baryo oo camal wanaagsan loo sameeyo sadaqa loo bixiyo inahaas oo dhan waxaan isleeyahay waqtiga oo kooban awgii waxaan isleeyahay waxay ka qayb qaadanaysaa in ilmaha ay inoo wanaagsanaadaan ilaahay ilmaha inoo xifdiyo waa mahadsan tahay warkiyo kooban waxaa waaye ilmaha in mar walba saaxiib lala ahaado inta yar yihiinna maaragtay lala shaqeeyo Soomaalidu waxay leedahay alif ku halaabay xaraf ku halaabay alif ku halaabay baqar kuma hagaagto maamaadi kale waxay diyana in oo maxaa la yiraahdaa geelka tuuriya la toosiyaa macnaha uu jilac uu fudud yahay waa hadduu geelkii weynaado jiradii weynaato kale toosin male marka insha Allah dadaalkaas waa sheeqan la qaadanaynaa in mar walba ilmaha saaxiib hoose laga yeesho insha Allah diintii iyo dhaqankiina lagu tarbiyeeyo horaan u soconaynaa hal su'aal aan qaadayaano waqtigii maaragtay eegaya hal su'aal oo dadweynaha wax yaa su'aal weydiina qof su'aal qaba inta ha yimaado raalli ahada wax su'aal haddaysan su'aal jirin محاضرات كلها وجود بيننا لكن واحد نسويها إن شاء الله يا سؤال قبل. You have a question? Okay. شعب دمري. Comment من نقرأ. أقول إيران. أنا قلتين هذا ما أنت قلتها ولا مش مية. أنا بس أنا غيرت شيء. شيخ مركز شيكيني أندلس وطن كان إسبان. يوث كان وحياة دعوة بنولده. هذا waxay garanayaan Madrid Real Madrid iyo Barca iyo Atletico Madrid iyo Granada iyo oo wada garanaysan soo macnaha intaas rabeenaa barnaamij wadankaas dhowr boqol oo sano islaamka lagu maamuli jiray dadkaas oo dhan waa wadan muslimiin ah marka taariikhda inaan baranno oo sheekhu ninkii la jiray Cabdiraxmaan Daaqili iyo Taariq ibn Ziyaad iyo inaan taariikhda dib u raacno oo meeshan Messi iyo Ronaldo iyo fiirinayna hadda ragga qaar weydiin lahayn war Cabdiraxmaan Daaqili iyo ninkii la jiray Taariq ibn Ziyaad iyo ma garanaysaan ceeb baa dhici lahayd laakiin ragga kale waxaa laga yaabaa in loo abtiriyo marka taariikhda islaamka insha Allah inaan wax ka baranno weliba Sheekh Suldaan arrimaha taariikhda aad buu runtii ugu fiican yahay aan ka faa'iidaysano barakallahu fiikum بارك الله وما سنتها الشيخ عبد النور هل سؤالا قبل إن شاء الله كتب وسؤالنا سلو السلام عليكم شكرا بشير وما سنتهاي أنا كسؤال شيء وحيد تهاي ودمان ولا جهل دبعتوين كان هيستا والدين بحق من كران لكن وحماش كم كان أو برشة أنت أسكوي معنا oo xal dhibaatada loo keen hadii ay noqon lahayd school Soomaali ay leedahay oo dhibaatada aan ka sheeganayno aan ku xalaysan karno oo samaysan karnaa hadal hadii maalin walba la wado waxay leedahay xal ma imaanayo carruurta hadda sida qof walba uu ku fikirayo Afrika loo celinayaa still xal ma aha marka Sheekh Suldaan waxa weydiinayaa culimada iyo aqoon-yahanka hadii fikirkeena aan isku geyno maxaa xal ah
oo dhibaatooyinka kala gedisan ee magaalada ka jira lagu xalin karaa? bismillah, waxaan malaynayaa su-aashaas akhyaarta iyo markaska masaajidka ayaan u malaynayaa in turxaan bixinteeda iyo bal sidii horumar looga sameyn lahaa in ay su-aal jamaaciya ay tahay oo sheekh cabdinuur iyo jamaacadiisa khaasatan sabtida in su-aalo noocaasa aada isku weydiiyo oo xuluul la keeno oo la qoro inay wanaagsanaan lahayd. kolley waxaa xaqiiqa inay jirto mushkilo ina haysata oo ilmaha inaga haysata. mushkiladaasna waxa weeye ilmihii inaga baqi jiray ee cabsan jiray ayaan hadda cabsanaynin oo gadaal ku og wax aysan u cabsanin bay gadaal ku og yihiin. marka bal systemkana maaha systemka degan ee iskuolka kii inagana ugula talagala maaha. waayo midkan waxaa loogu talagalay ma garanaysaayey waalid ilmihii wixii la soo siiyey la fahansan oo isagiiba meeshanba wuxuu ka bartay iskuolka hoos ka bilaabay. iskuolkii laga yaabo inuu aabihii uu kindergarten ku bilaabay yuu ilmihii u dhalay yay dhiganayaanba. waa qof systemka fahansan wax bari kara la socon kara. inaga marka mushkilooyinka xagga inaga haysta waa mushkilooyin aada u weyn. waa maxaa ila qaban marka in la badiyo shirarka, la badiyo kulamada, la badiyo waxyaalaha kasoo baxayana la qoro, initiative iyo afkaar cusub la keeno. waxaan u malaynayaa marka in inahaas hadday isku imaadaan kolley waxay dhahaan albinaau sacbun jiddu sacb walhadmu sahlun jiddu sahl. wax in la dhiso wax adag waa. wax in la dhiso waxay u baahan tahay sanadooyin fara badan. in la dumiyena wax fudud bay qaataan. wixii 30 sano la duminayey la dhisayey 3 beri lagu dumin karaa. marka dhismaha wuxuu u baahan yahay waqti ha la qaato, ha la dul qaato. waalidka yaan la isdhiibin. manaa hadda in la siraa dhiibay oo la quustay oo halka laga dhigay in africa la aadaa muuqata inaan la isdhiibin oo shirarka la badiyo. markaskana uu u noqdo sal iyo ubo. runtii qoomiyadaha kale in badan oo kamid waana dhaamaan. hadda Pakistanka iyo Hindida iyo waxaa muuqata waxoogaa system ahaan inay nagu dhaamaan. inkastoo de waxbarashada ay nagaga fiican yihiin oo rag khubaraa fara badan ay leeyihiin. inagu marka inaan intii waxbaratay ay waxbarashada sii kordhiyaan, kulamadana la badiyo, waxaan u malaynayaa waxay dhali doontaa mustaqbalka inaan ayagoo kala noqono oo ilmaheena iskuulaad khaas inoo iyo madaaris aan u sameyno. wallahu aclam. waa mahadsan tahay. I think taas waxaan la qabaa wadaadka sheekh sultaan. halkaas uu weydiiyey cabdiweli waxay ku jirtaa cid walbo maanta meesha fadhiday maarata maskaxdiisa ku jirtaa. laakiin waxaan oran lahaa maxaa la yidhahday aan isbaraarujino, aan wax isku sheegno. waa xal aan isla raadsano. xaggaasay ka bilaabataa. ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa journeys with 1000 miles begins with 1 mile. safar 1000 mile macnaha waa hal tilaabo adoo ku bilaabo waaye. insha allah shirkan iyo kuwa hor dhici doona ilaaha ka dhigo kaan maaragtay wax ku qabsan lahayn. adduunka hal abuurka wax un maaha. hal abuurku waa fudud yaha la dhahaa. waxaa kasii fudud in wixii la qabtaa ka fudud. laakiin waxa ugu adag waxay tahay joogteynta ugu adag. wixii mar walba in la joogteeyo, baraarujintan in lasii wado maaragtay cabaan la wado, waxbaa ka dhalan doona insha allah. lajarkanagi koowaad xaggaas nagu ogyahay. waa salaaman tahay, waa mahadsan tahay sheekh sultaan. soo dhowo mar kale. marka waxaan guda galaynaa marka waalidnimadii. macnaha maxaa marka annaga waalid ahaan nala gudboon. waalidnimadu maxay tahay? waa meeqa noociyay leedahay? ilmaha see loo edbiyaa, see loola hadlaa, see loola saaxiibaa. taas waxaa nagala hadlayo oo kusoo dhaweynaya mikrofoonka walaalkeen maxaa la yidhahday cabdiweli maxamed cadde. cabdiweli si lamid ah sultaan waa qof degan, isna magaalada degan waaye. aaba magaalada degan weeyaan. waa aqoon-yahan waaye. ka baxay jaamacado badan ka baxay. jaamacadiisii koowaad bachelorka wuxuu ku qaatay University of Alaska. wuu kusoo qaatay social work wax la yihahdo, arrimahan bulshada. masters degreegiisa wuxuu ka qaatay jaamacadda Texas. waana license graduate social work. wuxuu la shaqeeyaa uu la shaqeynayay 10 sano in ka badan. uu la shaqeynayay qoysaska iyo caruurta. uu kala shaqeynayay maaragtay arrimaha bulshada. hadda wuxuu la shaqeeyaa oo maamulo uu ka yahay Hennepin County, maxaa la dhahay qeybta caruurta iyo qoysaska. soo dhow Maxamed.
الحمد لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الله صعب هذا الله صعب سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. hawshan sii wadeynaa waxaan ka hadli doonaa mawduuca ku saabsan kaalinta waalidiinta ee horumarinta dhalinyarada. marka mawduuceena waa ballaaran yahay. waxaan kaga hadli doonaa afar qodob ayaan kusoo koobi doonaa haddii la insha allah. midda ugu hore waxaan ka hadli doonaa 4 noocood ay u kala baxaan waalidnimada ay u kala baxdo. maxaan ka wadaa waalidnimada 4 noocood? waxaan ka wadaa tarbiyeynta iyo qof walba oo waalid oo caruur leh oo qoys leh caruurtiisa sibuu u idbistaa si umula dhaqmaa. marka 4taas noocood unbuu qof walba waalida caruur korsanayo 4taas unbuu mid ku sifoobaya. marka waan sharaxi doonaa 4taas. mid walba waxaan ka sheekeyn doonaa faa'iidada ay leedahay, khasaarada ay leedahay waan ka sheekeyn doonaa. waxaan kaloo marka qof walba fursad u heli doonaa inuu bal asaga is sifeeyo dhowr adiga midday qoyskaaga waafaqaysa. midda labaad waxaan kaloo ka hadli doonaa mid walba macnaha waalid walba habku isticmaalo mise wax u edbiyo mise caruurtiisa oo la tacaalo saameynta ay ku yeelan karto cunugaaga kartidiisa, dabeecaddiisa, kalsoonidiisa, farxaddiisa iyo sida uu macnaha noloshiisa u xakameyn karo. waqtigan xaadirka hadda la joogo iyo mustaqbalka qofka markuu weynaado macnaha hadda wixii qofka lagu barbaariyo iyo sida lagula dhaqmo iyo sida lagula tacaalo qoysku ka barbaaro waxay ka turjumaysaa mustaqbalka markuu weynaado qofka siduu noqon doono insha allah duleerada. midda xigta waan ka hadli doono waxaa kamid ah markaan sharaxno qeyb kamid ah macnaha markaan sharaxno qeyb walba mise hab walba uu waalid walba wax u edbisto mise ula tacaalo caruurtiisa waxaan ka hadli doonaa mid la ammaanay 4 noocood, sababaha loo amaanay iyo midda la dhiirigelinayo in la isticmaalo iyadoo laga tiigsanayo faa'iidooyinka ay leedahay iyo midda ugu xoog badan. midda afaraad waxaan kaloo ka hadli doonaa hababka wanaagsan oo caruurta loo edbiyo oo aanan cunugu wax uu ku baran karo, wax loogu sheegi karo dabeecad wanaagsanna macnaha sheeg uu sababi karto in dabeecad wanaagsanaado. waxyaalahan kor kusoo xusay oo kale karti uu yeesho uu dadkana si wanaagsan kula dhaqmo markuu gurigiisa ka tago ama iskool ka ahaado. ninkii waalidkiisa macnaha hab wanaagsan uu gurigiisa ugu soo barbaariyo de bulshadana si wanaagsan buu la dhaqmayaa. iskoolkiina wax macnaha wax buundo fiican buu keenayaa oo si fiican buu uga hormarayaa. marka intaana horta u guda gelin Soomaali waxay tiri afeefo hore lahaw mase adkaysidan lahaw. marka waa afeefanayaa marka hore intaanan hawsha bilaabin. afeefashada waxaa ugu horeeya inkastoo waxaa idin sheegi doono aysan wax diinta ka hor imanaya ahayn, aniga waxaa idin sheegi doona macnaha waxaa xadiis iyo aayad quraan ma soo daliishan doono, laakiin waxaa idin sheegi doono waxay ku salaysan yihiin cilmi maadiyeed oo laga soo guuriyay dad ay macnaha qoreen ku takhasusay arrimaha caruurta ama dadka psychologian ha ahaada ama social work ha ahaada oo cilmi diini ahayn ku salaysan. waxaan kaloo waxaa idinla wadaagi doona ku salaysan yihiin waayo aragnimadeyda ku saabsan la shaqeynta qoyska iyo caruurta. midda xigta hadda aniga macnaha khudbadan aan soo jeedinayo iyo hawshan aan ka qayb qaadanayo
qof lacag igu siinaysa ma laha. Iqra lacag iguma siinayso, qofkaan u shaqeeyaa lacag igu siinayn, cid kale oo hawshan igu maalgelinaysana ma jirto. Waxaa keliya oo rabaa inaan macnaha dan gooni oo aniga aan ka leeyahay ma laha, keliya waxaan ugu adeegayaa bulshadeeda qaybkayga ee aadan aniga. marka waxaan ku bilaabayaa duruusaad baa la sameeyey oo waxaa sameysay wakaaladda beeraha iyo cuntooyinka dowladda Mareykanka oo loo yaqaano USDA, waa US Department of Agriculture. marka duruusaadan waxaa la sameeyey 2015 mar dhow ayaa reportka la soo saaray. macnaha waxay sheegaysaa lacagta qarashka ku bixi kara hal cunug in la koriyo ilaa intuu ka gaarayo 17 sano. marka waxaa la qiyaasay inay ku bixi karto cunug markuu 17 sano gaaro $233,610. marka lacagta ugu weyn waa la kala qaybiyay, qaybta ugu badan waa 29% lacagtaas waa waxaa la yidhi guryahay ku baxaysaa guri. waxaa xigta cuntadii, caafimaadkii, transportationkii iyo waxyaalo iska hoosay iyo macnaha markaas waxaa laga yaabaa inay dad isleeyihiin qaarkood ninkaan ilmaheenu lacag dul saaraya mise maxaa lacagta noogu sheegaysa, ilmaheena wax walba ka qiimo badan, ilmaheena miyaa lacag u xisaabanayna. marka ujeedada saas ma, ujeedada waxay tahay inaa macnaha idin iftiimiyo mas-uuliyadda ilmo la korlay inay adag tahay, inay howl culus tahay, oo lacagaan xataa marka la qeybeeyo waa waxaas waxay ku salaysan tahay waxyaalaha aas-aasiga lama xisaabin karo, waxyaalaha la xisaabin karin sida jacaylka ilmahaaga u muujinaysid, dugsiga lacagta aad macnaha ku bixinaysid mise aad ka caawinaysid iyo waqtiga la qaadanaysid, waxaas wax la soo koobi kara ma. 3 jilbaar ba tegaysa haddii lagu daro. marka taas waa horta waa mid shaqada inay culusta inaa idin sheego. kuma jirto jaamacad laga saaray iyo hadda halkaas waxaa ku qoran inay 40 ku baxaysa hadduu qofkii aado private college, hadduu cunugii aado halka cunug 20,000 miya hadduu aado public universities ma jaamacadaha dowladda iska leedahay. waxyaalahaas dhan laguma darin, waxaa lacagta maraysaa $233,610 markuu qofkiis 17 sano gaara waay, ayadoo la xisaabinay waxyaalihii hadda aan soo sheegay. marka hawsha waa culus tahay. horta allaha noo fuday hawsha dhammaanteen, waalidiinteena dembigooda allaha dhaaf. nin walba hadda carruur korinaya meel walba dunida ku nool yahayba hawsha allaha u fududeeyo, carruurtu koriyana allaha ka dhow kuwa saalixina. marka waxaan u guda gelayaa 4 qaybood oo 4 waalid, macnaha waalid walba 4 ku sifo, macnaha saas aan si kale aan u dhigay. qof walba oo gurigiisa wax tarbiyeeya ama waalidnimadaada 4 bay ku sifoweysaa. 4tay ku sifoweysa midda ugu horaan ku bilaabaya insha Allah daraan waan qeexi doonaa maxay tahay, maxaa lagu garan kala calaamadaha maxay tahay. marka nin walba oo isqiimee, adiga fursadda iskale inaad isqiimaysa. marka midda ugu hore luqadda ingiriiska waxaa lagu dhahaa uninvolved style. macnaha maxaa lagu garan karaa midaan ugu hore, waxaa lagu garan karaa waalidku hawshiisa macnaha carruurtiisa maba ka warqabo, wax uu ka og yahay ma laha. waxaa laga yaabaa qofki inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama qofkii shaqo kale ha ku mashquulsanaado, ama qofkii xanuun ha jiro, ama waxyaalaha ha jiro, carruurtiisa wuxuu ka og yahayba ma lahaba. inta badan carruurtiisa maanta maxay cuneen, maxay kusoo kaceen, iskool ma aadeen, dugsi ma aadeen, qof ma xanuunsan yahay, wuxuu la socda male. waxa qoyska sharci ka jiro carruurta u degan mise wax laga filayo, waxaasaa lagaa rabaa inaad samaysid, ama qur-aan aqriso, ama hormar ka shaqee, ama hebel adeec, ama haddaad waxaa samaysid waxaasaad la kulmaysaa, wax noocaas oo kale maba ka jiraba qoyska. marka carruurta inta badan waxaaba laga filaya in ayaga iskoryaanba baa laga filaya. marka carruurta sidoo kale qoyskaas kale kusoo barbaara wax mas-uuliyad badan ayaa dusha ka fusha, ayagaa iskorinaysa ma hadda waalidka wuxuu ka caawinaya malaba, mas-uuliyad badan ayaa dusha ka fulaysa. waxaa laga yaabaa inta badan akhlaaq daro ayaa laga faa'iidaya qoyska noocaas oo kale ah. waxaa inta badan ay sababaysaa
inuu ilmihii go-aamo xunxun qaato ama daraagis galo ama meel xun qaato go-aamo xun u qaatay u badan tahay inta badanna iskooladii iyo waxbarashada midamaadii ha ahaato waa cunug ku liita liidashay keenaysaa inuu ku liito markuu wuxuu asagoo kale la korayaa aaminaada ku yaraanaysa cunuga inuu qof aaminaba ma iskoolkii ha ahaato ama bulshadii dhexda ha ahaato qof uu aaminayo ma laha qofkaasna cunugaas gurigaas kale kusoo barbaarana wuxuu macnaha korayaa asagoo kalsoonidiisa aada u liidato koraya midda xigta waxaa la dhahaa permissive style tan waxaa weeyaan caruurta ayaaba booskii waalidka galayaba cunugii xarigaa loo sii daynaya wuxuu sheega unbaaba jiraba waalidiinta cunugii saaid bay ugu jilacsan yihiin oo wuxuu afka kasoo baxsho hebel wuxuu sheega waa la raacaya hadduu waxa dembi la imaado dembi inuu inta badan waxaa la ciqaaba inaan la ciqaabinba inaan macnaha inuu sameeyo maogay dembi maaragtay wax ka tegay inuu sameeyo maogay wax ciqaab loo mutaysanaya malaha inta badan waxaa laga yaabaa cunuga inuu wuxuu doono xaragga loo soo daay saan sheegayba caruurtana waxa laga dhiirageliy macnaha wax lagu dhiirageliya ma laha waxa la dhaho ha sameynina waxaas way xun yihiin iyo waxaan way fiican yihiin midna ma jirto marka caruurta waxaa saan sheegay xaragga loo sii daynaya waxay rabay sameynayaan waxay korayaan iyagoo aan qof xushmaynayninba xushmada qof ogeyn waalidka uma xushmaynayaan dadka kale banaanka joogana waa macnaha ma xushmaynaya marka iskoolkii markii la geeyo dadkii bay isku dhacayaan maanta dhan waa lagu soo wacaya waxa lagu leeyahay war cunugii intuu wax ka taabtaa lagu leeyahay intuu ka booday waxaa kaloo dhici karta inay go-aamo xun qaataan saa sheeg marka khasaarada ka iman karta inuu cunug kusoo barbaaro qoys xaragga macnaha loo sii daayo cunuga aan lala xisaabtamaynba waxaa keeni karta ilmahaas inuu farxaddiisa ay mar walba liidato farxaddii la-aan baa keeni karta isxakamayntiin waa yar tahay hadda waxaa la ii sheegay maaragtay ilmo qaarkooda hadda waalid ba waxa laga yeegayaa cunugiisa elementary school buu dhiganay markuu elementary schoolku ka baxay middle school buu u gudbay waalidkii cunugii iskuolku inuu u gudbay inuu meel kale aaday ma ogaa kiiba u dhigtaaba sanad ka bacdi baa waxaa laga yaabaa cunug inuu iskoolka ka raadshaba isagoo macalaa loo yeeray mase ballan imaadayo marka heer noocaas oo kale inaan dadka qaar ay gaaraan baa macquulgal ah uu garan waayo xataa cunugiisa inuu iskoolkiiba laga bedelo iskoolka lagu wareegay waxaa kaloo inta badan dhici karta dad badan baa laga yaabaa hadda markay canshuurta nin bay ii sheegaya canshuurta marka la xarayo o kale oo nin baa lagu qabsaday hadda ka hor cunugaaga waxaa la yidhi soo caddee in adiga dhashiin kale marka iskoolkii buu tagay weligiis waalidkaas ma tegin oo iskoolkii ma dhihin cunugayga xaalkiisa xaguu maraya mise dugsigii inuu tegin baa laga yaaba qofkiiba war cunugayga xaalkiisa xaguu maraya mise gabadheeda xaalkeeda xagee maraysa inuu dhihinba marka maalinkii ugu horreeyey uu tagay iskoolkii dadan baa geysay cunugiisa kama war doonayn mogtaa macalimiintu mid kamid qof dadka kalkaaliyaashu la hadla wuxuu yidhi war hooshaan baa laga rabaa halii fuliyba hooshii markuu dhamaystay baa ayru iska baxay haddama uusan dhihin cunuga xaguu maraya marka horta ninkii hooshaas la kulmay macnaha cajiib saaid bay oga yaabisay horta waa muhiim inaad cunugaaga la socotid haddii aad kasoo qaad cunugaaga aad la xisaabtamaysid oo xaalkiisa la socoto oo aad soo jeedo aad foojigan tahay ama dugsiga tegaysa 2 way ka bacdi ama iskoolka tegaysa 2 way ka bacdi xaaladiisa la socotid dee cunugu wuxuu og yahay haddaa hawshaas daayintid oo maalin macalinka hor fadhiisto asagoo fadhiya bal iga warra hawsha hadduu 2 week hawshii ku xumaato wiiga dambena wuxuu isdhahayaa oo odayga waa imaamadu waa soo jeesteen bal xoogaa istoosti bal bulay mogta laakiin haddii adigoo seexata ku arko oo jiifatayba dee asagana wuu seexanaya hadda waa ogtihiin soo maaha dadaalkan iyo wax walba horta wax laga faa'iido waa adag yihiin sida cibaadada ha ahaato ama iskool ha ahaado ama waxbarashada waa juhdi bay u baahan tahay cunugii haddii uu waalidkii u bushgaraynayn ama lala xisaabtanka uu yaraado dee wuxuu rabo iska samaynaya qofkii wuxuu leeyahay aabo maba ka war helayaba hadda waxaa tusaale oo kale coronaviruska markuu bilaabmay iskooladii oo xaafadda loo bedelay guryaha laga dhigta la yidhi waalidkan ilmihiisa la xisaabtami jirin wuxuu ka war helayaa markuu iskoolkii hal week ka dhiman yahay
ورعنقاقي اللي احنا assignment على قربها لحنا assignment حقي كقبنيسة لكن هدي ويقول بتجي لهي وهذا حالة لا سعى لهي marka hadaad la socon lahayd muxuu ahaa wiilkaaga ama gabadhaada horaad sheekada marba horaa ka ogaan lahayd de inay kumay gaari lahayn inaad 60 assignment aad macnaha la daala dhacdido bal aad warintee ka qabtaa war hebel wax ka qabtaa si cunugu galaaska ugu baaso marka taas horta waxaan idinku booranayaa dhammaantiin inaan soo jeedno hurdada ka kacno bal aan la socono xaalka meeshu maray ilmaha haddaad soo jeedin inuu arko asagana de waxoogaa inuu isxilqaama laga yaabo dhowr mar baad ceebaday bal xogaa isgiji dhiirigelin baa galayso marka midda saddexaad waxaa weeyaan waa midda kaligiistalinimo qofku wuxuu dhahayaa anigaa saan yiri waalidku sharciga waxaa laga yaabaa inuu ilmaha wax loo sharaxin waxba la ogeysiin uu dhaho bal adeeg sharciyada waa adag yihiin ilmaha saa'id baa loo kontroolaya qaylada waa badan tahay wada hadalka ka dhaxeeyo cunugii iyo wax la iska dhaadhici wax loo sheegay masala sheekaysiga xiriirka cunugga ka dhaxeeyo waa yar yahay waa la kala baqayaayo macnaha cunugii markuu aabaha arko inuu carraa laga yaabo baqdin waxba xiriir ka dhaxayn marka ciqaabtana waa mar walba waa joogtaayo cunugii ul baa lala boodayaa mise waa canaanta waa fooda hore taas waxaa la dhahaa waa authoritarian waa macnaha kaligiistalnimo qofka maaragtay hawshiisa ay daran tahay waxaa waaye anigaa yidhi waa aniga hala sameeyo kuleeyahay mise maamadu waxay leedahay waxa hala sameeyo cunugii waxaa laga yaabaa sababta wax loo sameynaya inaan loo sharxin ba loo sheegin iyo faa'iidaday leedahay war cunugin waxaa laga yaabaa inaad dhahdo war wax akhriso mise wax baro ama salaada tuko laakiin aad u sheegin muhiimadday leedahay salaada in la tukado mise wax ka imaan karo waajibaad ilahay inuu lagu waajibiyey inaadan u sharaxinba de qofkii waxaan adun buu sameeye leh wixii maaragtay caqli uu ku fahmana wixii ma laha war sameen odageen iyo imaamadan sameey un bayna leeyihin maanta dhan hadda waxaan maxaa horta ka faa'iidaynaa cunug horta waa in loo sheego wuxuu ka faa'iidaya horta taas waa taas faa'iidaday leedahayna waxaa faa'iidaday leedahay horta inta badan waxay aad ugu shaqayn jirtay wadankii aan ka nimay wadankii saad ugu shaqayn jirtay haddii lagaa baqayo oo cabsi wax lagu sameynayo saad bay u shaqayn jirtay waxaa laga yaabaa ilmihii iyagoona waxaan faa'iidada leeda garanayn iyo waxaan ka faa'iidaynay wixii bartaan oo wixii sameeyaan laakiin ma garanayo wax loo qabanayo wix laga sameynayo iyo faa'iidada noo leedahay iyo sababtaan u sameynayno marka khasaarada ka imaan karta ilmahaas noocaas oo kale marxaladaas ku sugan mise qoyskaas waalidka hadduu noocaas adeegsado oo kale waxay sababi kartaa in ilmaha farxaddooda hooseyso farxad daro waxaa kaloo sababi kartaa qofki inuu macnaha bulshada la dhaqankiisi because wada hadalkii baa ka maqan ba cunugii in wax la wada hadlo oo la sheekaysto oo wax laga doodo in qof wax la iska dhaadhiciyo taas dee qoyskii kama uusan helinba hooyada aabihii midna kama helin marka taas bulshada la dhaqankii iyo la jaanqaadkii baa ku adkaanayo midda saddexaad kalsoonidina macnaha way ku yaraanaysaa qofka hadda inuu markuu dood ka qayb qaato oo wax hadal ka dhiiban karo mise wax la weydiiyo xogaa kalsoonidiisana way kordhaysaa annaga hadda waxaa nagu wada waxaa laga yaabaa inta badan inuu cunug wax adiga ma aragtay diinteena lid ku ah dhaqankeena lid ku ah inuu cunuga kugu sheego ku dhaho hadda bal waxaasaan rabaa inaan sameeyo war ma waxaad sameynaysaa inaad la boodaba aad ul la booddo mise waxaa la boodday adagoona aadan ka neefinin ba cunugiiba de waxaa laga yaabaa haddaad dhagaysan lahayd horta cunuga dhib buu macnaha meel wax geeyo garan waayey wax ka tambadiyey oo la kulmay adigii buu waxoogaa wuxuu is yiri bal waalidkii hoosha la aad horta intaadan bal edbintii iyo wixii aad macnaha aadan hool faraha la gelin bal horta ka dhagaysa asaga baahi baa ninka ku keentay iyo wiilkaana cunugaane baahidiisa bal horta ku hayay bal ka dhagayso horta bal ka neefi sheekada markaad ka neefiso ka dhagaysato oo wixii kugu keenay si yaroo macnaha haddee habsameel oo diblomaasiya haddii wixii hataa xun yihiin hataa haddii aad dhahdo wixii aad waxaana dhibkan haysto kula imaado bal sheekadan aan ku dhacay waxaan soo sameeyay dambigan aan soo galay hadduu ku dhaho intaad la boodi lahayd bal xogaa intaad u dhimrisido bal ka dhagaysato oo sheekada meel u tuurto bal saanaan ku xalin dhahay bal haddana bal dib ugu noqo edbintii iyo waxaan waxay diinta ka qabtay iyo xumaantii aad ka xanaajisay bal dib horta bal xogaa bal yarana se bal hadhowtii fursad u siiyo inuu macnaha qofkii waxaan ay qaldan yihiin haddii kale mar damba kugu imaanaya cunugii haddaad un la boodid maanta oo aad ka hoos booddo asagoona sheekada kugu dhammaynba wuxuu leeyahay odayga mismaamadii sidii kale
oo qadwaan qaadanaya bal ha u tagin asxaabtiisa kale wax la wadaagaya adiga marka kalsoonidii iyo meesha macnaha ka baxayso inuu soo gaaro oo macnaha wax kula wadaagaba next midda ugu dambe waa authoritative wallahi macnaha inta badan way ka siman yihiin tii hadda aan soo sheegay tan waxaa u dheer laakiin xoogaa sida reer galbeedka dhahan dimuqraadiyad baa xoogaa raacsan tan waxaan ka wadaa cunuga waxaa loo ogolaanayaa inuu sharciyo raaco sharciyada waa loo dejinaya waa loo sharaxayaa asagaaba markuu haddaa la dejinaya sharciga guriga ka qayb qaadanaya cunuga gabar hamaad wiil ha ahaado soo fadhiisanaya iyagaaba qayb ka noqonaya in sharciga la dejiyo waxaas ma samayn kartid waxaas guriga lama ogolo haddaad samaysid waxaana kugu dhacayo sometimes cunuga waxaa loo ogolaanaya inuu su-aal ku weydiiyo wax su-aal ka keeni karo dareenkiisa siduu yahay gorgortan inuu gali karo waa in loo ogolaado wixii macnaha hadda gorgortan laga gali karo waxaan gorgortan laga gali karin baa jirta hadduu dhammaantay cunugii salaadii ma tukanayo taas hadda waa lama taabtaan ma ogtahay gorgortan ma laha wixii kaloo maaragtay aan diinta ka hor imaanaynin mase dhaqanka ka hor imaanaynin inuu cunug gorgortan ka galgalo waa in loo ogolaado marka tan waxay sababi kartaa tan midda la ammaanay oo cunugaaga kuu suurtagelinaya inaad macnaha uu kalsooni kugu qabo la saaxiibtid la sheekaysato uu maanta wax walba la soo kulmo uu kugu aamini karo tanaa suurtagelinayso macnaha wuxuu og yahay inuu hadalkiisa dhagaysanaysid cunuga fikirkiisa dhagaysanaysid meesha dood uu kula geli karo og yahay dood wanaagsan oo xushmad ku dheehan inuu kula geli karo adaa sharciyada u hagaya oo wadada u jeexaya mogtahay marka tanaa la dhiirigelinayaa haddee qoysku waxaa laga yaaba hooyo aaba inay ku jiraan macnaha aabahana adag yahay hawshiisa adag tahay maamadana midkuu doonaba ha ahaado midna ma aragtay labadaba isku lifaaqaya marka haddii la iskabi karan taas waa maasha allah laakiin qoyskii ka kooban hal qof mase aaba mase hooyo ha ahaato inta badan hooyooyinka hadda carruurta la daala dhacaya allah u fududeeye marka taasaan ku boorin lahayn faa'iidadana macnaha waxay keeni kartaa ilmaha in uu noqdo mid farxsan farxad bay ku abuuraysa cunug waa faraxsan yahay cunug ma arta kartilu noqonaya cunuga oo noloshiisana ku guulaysta ama iskoolka ha ahaato waxbarashada ha ahaato bulshada dhaqankeeda ha ahaato taanaan macnaha soo boorinayna insha allah next time marka positive parenting macnaha waa habka wanaagsan oo ilmaha loo idbiya hadda saan idin sheegay habka wanaagsan oo ilmaha loo idbiyo horta maxay tahay habka wanaagsan ilmaha loo idbiyo wuxuu yahay wuxuu ku dheehan yahay ilmaha in macnaha kubcinta iyo xoojinta cunuga xiriirka la leedahay inaad mar walba xoojisid iyo wada hadalka idinka dhexeeyo mid ku dheehan inuu yahay mar walba xushmad oo labada dhinaca adiga cunuga inuu ku xushmeeyo oo mar walba adiga filna adina markaa inaad xushmaysid waa sometimes aad dhegaysato xushmad labada dhinac ku dheehan oo la ismaqlayo oo wada hadalka furan yahay xiriirkana mar walba xoogan yahay ayaa la dhahaa oo cunugana og yahay mar walba wuxuuna diiradda la saaraya cunuga kaliya in asaga wax loo sheega maanta wax loo sheega wax samee la dhaha ma aha sababta wax loo sameynayo loo sheega laga dhaadhiciyo waa sababta loo sameynayo in laga dhaadhiciyo mar walba iyo faa'iidada leedahay inuu og yahay ayaa muhiima taasna macnaha cunug waxay haddii hawshaas waxay u fududaynaysaa cunug tababar buu qaadanayaa asaga inuu isxakameeyo hadhow isxakameynta u fududaynaysaa cunug inuu isxakameeyo u dhawr waxaan ha gelin ka joog marka adbinta wanaagsan oo ilmaha la haboon saddex qayb bay ka kooban tahay saddexda qayb sharciyaa la dejinaya oo loo dejinayaa cunugii haddii uu sharcigaas jabiyo mase ka hor imaadana wuxuu la kulmi lahaa waa loo sheegaya waalidkan waxaa la rabaa wuxuu dejiyo ilmihii ay ka qayb qaataan horta inaad waxaad ka dhabaysid labac in lagaa keeno inaad macnaha ka keenta mar raba haddii cunug maanta intii sharcigaa jabisida u ogolaato inuu garamaro dabari wuxuu ku leeyahay waxbaba kama jiraanba waxaa laga rabaa inaad macnaha consistency inaad hawsha wixii meesha lagu heshiiyey inay meel maraan haddii hooyadii uu qof labada waalid hadda kasoo hadduu aabihii wax intuu dhaho wixiina inay dhaqan galaan la rabo hooyadii intuu u tago hooyadii dhahdo may iska dhaaf maanta de meesha waxaa ka imaanaysa isku dhac baa ka imaanayo ilmihiina waxaasay ka faa'iidaysana marka waxaa la rabaa in la dhaho hadduu mid kamid waalidkii carruurtii ku dhaho war aabaha hor hooyada mase aabaha hawsha kala hadla aniga ma geli karo inaad dhahdaa loo baahan marka waxay kaloo cunugii marka waxay kaloo ku dheehan tahay cunugii markii loo sheegay sharci wax loo sharaxo edbintii loo sharaxo waxa ka imaan karo asaga marka dambe niyaddu gashanaya uu niyeysanaya wixii inuu niyeystay keenaysaa
intuu macnaha un adeecid keliya way noqon lahayd marka faa'iido leedahay iyo waxa ka imaan karo iyo sababta wax loo sameynaya loo sheegay mogtahay marka cunugii markuu wixii niyeysto uu niyadahan uga dhaadhacdo waxan inay wax wanaagsan yihiin asaga markii isxakamaynayo oo amar kaliya waxaan kuma noqonayso uu qaadanaya faa'iidadeedu og yahay sababta wax u qaadanaya marka midda saddexaad marka taas waxay suurtagelinaysaa cunugii inuu asaga isxakameeyo oo edbinti kaala qayb qaato waxa kaliya adiga kugu koobanaysaan marka hawshan ku fududaanaysa marka waalidka mar walba wuxuu isticmaalaa inuu ilmaha dhageysto midda saddexaad dhageysiga waa muhiim ilmaha mar walba inaad dhageysato iyo cunuga waxa fikirkiisa yahay sababta macnaha fikirka kula imaanayo dhageyso fikirkiisa bal meeshii iyo halkuu hadafkiisa yahay meeshuu la socdo bal dhageyso haddii aad ka qanacin kartid haddii xataa mar walba horta inaad dhageysto waa muhiim laakiin wixii inaad raacdo mar walba qasab maaha mogta horta ka dhageyso haddaan rabin wixii inaad macnaha aad wuxuu rabay u samaysid sababta aad ugu samaynaynin iyo ka dhaadhici u sheeg taas saddexdaas ku salaysan yahay marka waxay inoo suurtagelinaysaa inaan mar walbo macnaha isfahan la'aanta la saxo isfahan la'aanta in la saxo ayay inoo suurtagelinaysaa marka hawsha way culus tahay saa hore idinku soo sheegayba markaan ku bilaabay macnaha qarashka ku bixi kara cunug in la koriyo markaan idin dhahay hawsha way culus tahay maamaha waxaa jirta oo afrikaanka ay leeyihiin oo dhahayso waxay qaadanaysaa xaafad Nigerian inay taan jeclahay maamadaas Nigerianka waxay qabiil kamid ah xukuumaha maha waxay qaadanaysaa xaafad in cunug la koriyo waa xaafad dhan macnaha waxay ku sheegaysaa inay hawl culus tahay oo bulshadana inay isku imaato la rabo in la isku timaado oo la iskaashado meeshani way ka duwan tahay oo sharciyada badan baan ka jiro waxyaalahan samayn jirin waa dhib baa nooga imaan kara haddaan hadda ushi baan dadka carruurta waa la qaraaci jiray waag hor way baqdi jireen hadda qaraaci ilmaha in la edbiyo oo la qaraaco hadda stateka Minnesota way ogoshahay cunugina inta ul qaadatid qaraacdo waa la ogol yahay laakiin waxaa la ogolay inaad jareexa gaarsiisid lama ogolo haddii jareexa gaarsiisid laankii baa gudubtay waay marka sababta aan dadka loogula talin anagu shakhsiyan kula talin qofka inuu ul qaato oo wax qaraaco de waxa ku socotaa meel qatara de ilmaha waa ilmo cararaya hadda inta wax u qaadato adoo isla ama baradii ku dhufo meel kale ku dhufo intuu gacanta ku dhigo mise isha ku dhufo isha kaga dhufatid de qatar baad ku sugan tahay ma ogtahay marka mar walba usha ma shaqeynaysa ilmaha maskaxiyan ayaa la rabaa in loo maamulo maskaxiyan markaa u maamulaysid waxaa ku maamuli kartaa inaad sharciyada disitid aad ayagana ka qayb qaataan oo hab maskaxiyan in lagu maamulo oo aan xoog ahayn oo xeeladaysan marka waxaa la rabaa bulshada inay isku timaado de cunuga markii bulshadii ay nin walba ka qayb qaato ayuu macnaha u suurtagelinaysa inuu qof wanaagsan oo si macnaha ammaan ah oo horumarsan macnaha ay sheeg sidii la rabay u barbaaro cunugii marka bulsho ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa wax walba waan agoodnaa wax walba inaan sameyno bulshada dhibka naga haysto waan ognahay wax walba waan samayn karaa waxaanan samayn karin ma laha haddaan isku tashano isku nimaano laakiin hal yaalan ku fikirin horta dad kaloo banaanka ka imaaday inay intay noo imaadaan islaam baa tihiin oo carruurtii baa la rafaasan tihiin oo dhib baad idinka haystee sidan ba hawshiin idinku xalinayna wax horta idin dhahaya ma laha in laydin duleeyo oo nolosha ciriri idinka dhigo guryaha laydinku adkeeyo iskooladii caqabada kala kulantaan isbitaaladii meel walba in lagugu adkeeyo nolosha lagugu ciriri moogiyo horta ha sugin in lagugu imaado ada dhibkaaga lagugu xaliyo marka aan isku tashano haddii aan alxamdulillah maasha allah horta waxaan marka hore garanay inaan masaajido iyo meelo aan ku cibaadaysano u baahannahay hawshii waa la fuliyey waa aragtay inta hadda magaaladan inta masaajid ku taalo Minneapolis iyo magaalooyinka dhan Mareykanka waa la mid haddii aan agoodnay inaan ka bixino billion intaan gadano 2 milyan iyo ka badan aan ka bixino waan agoodnaa inaan mashaariic sameyno oo carruurteena lagu caawinayo oo 500 oo ku baxay sanadkii oo aan annaga geysano dad inoo shaqeeya hadda dadka inoo shaqeynayo ayaga qoysas bay leeyihiin waxa la rabaa mushaarkooda ka bixiyaa la rabaa mogtahay haddii aan isku imaano bulsho ahaan intaan lacag dadkaas maal gelino oo hadda ka soo qaad maama cunugayga la rafaasan ba ka soo qaad mise aaba la rafaasan cunugiis cunugaygi wadda qaldan buu saaran yahay daroogu bilaabaya koox xun buu ku xirtay de maamada masaajidka hadday imaato waxa laga yaabaa wadaadadii inay waqti u haynba hadda iyadoo sheekadii ogsoonba meelay wax ka bilowda ma haysato meel kale oo ay geysato wax lagu caawin karana ma laha de maxaa la samayn karaa laakiin haddii xaruntaas la hayo oo dad maaragtay arrimaha u tababaran ay joogaan oo looga caawin karo
dee cunuga dad baaba la shaqeynayo oo daba taaganba ama qofkii rabo ama iskoolka la tegaya ama meel kale la aadayo oo waxbaa loo dejinaya habbaa loo dejinaya cunugii oo hooshii macnaha lagu xakameynayo da tii ma haysano ilaa inta tii laga helayo oo qorshe lala imaanayo da dhibka uuna haysanaya inuu sii ballaarta ma ogiya hadda macna ma sii yaraanayo marka waa mahadsantihiin maanta intaasaan kusoo gagweynaya insha allah waa mahadsan tahay cabdiweli ilaahay khayr ha kaa siiyo anigana ilaahay nagu anfaco aqoontaas aad nala sheergarisay nala qaybsatay cabdiweli wuxuu yidhi wuxuu noo qeexay 4 nooc oo commonka ah oo caadiya waalidiintu macnaha stylekooda wuxuu kaloo inoo sheegay qof walba isaga inuu isqiimeeyo oo uu is ogaado qofkuu yahay waxaan rabaa anoo ka cibaaro qaadanaya takhasuskeyga maaragtay iyo shaqadeeda aan la shaqeeyo waalidiinta carruurta aan la shaqeeyo inaan iclaamiyo waalidiinta soomaalida qaybahay u badan yihiin iyo maybe sababaha ku kalifaya inaan ku daro wax yar tan koowaad waalidiinta number badan waxay yihiin maxaa la dhahay qaybtan koowaad oo uu yidhi waa permissive waalid oo wax walba laga dhamaysto ogol oo jilicsan macnaha waalidiintaas ma aha inay jilicsan yihiin keli ma ahan badanaa waxaa arkaysaa ilmihiyaa ka adag waalidkii cabsi buu qabaa wuxuu ka baqayaa sharcigu ka baqayaa hadda waana cabsi fake ahoo moogtahay aan sharci ku salaysnayn wa waalidkii ilmihiyaa u taliyaba gurigii macnaha ilmihiyaa booska ah waxay leedahay iga dhaaf haddii anigaan la dagaalamo iskala sameeyo numberkiiu qaraacaya moogta waa wax common aad common u ah waaye gruupka kale oo waalidiinta iyagana ku badan aabahaba ha u badnaadee waa qeybta kale uu dhahay uninvolved style waa ilmahaba shaqo kuma leh haddaad tagto dugsiyada waxa keenaayo ilmaha geenaayo ama ka qaadayo waa hooyo haddaad tagto park haddaad tagto meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo waxa keenayo ka qaadayo waa hooyo iskuullada conferenceka waxa galaya waa hooyo iyo aabo waxa jikada ilmaha guriga ku hayana hooyo wa aabihii waa ka maqan yahay ilmihii maaragtay ama dan kama leh ama waa ka mashquulsan yahay habeenkii maaragtay gaari taxi ka wadaa ama magaalada ma jooga track buu wadaa marka dheelitir ma jiro oo ah dhaqaalihii aabaha uu abuurayo iyo dhaqaalihii ilmaha maaragtay waqtiga ilmaha la gelinayo marka dheelitirkaasna waa maqan yahay qaybta saddexaad oo ayadana aada u badan waa qolooyinka kale oo iyagana maaragtay oo mayalka adag oo ilmaha u arkaba maaragtay waxa asaga macnaha uu surab uu ka yeelayo oo kale oo ilmaha aanan la sheekeysanin hadal aanan dhex marin saaxiibtinimo aan dhex marin oo wuxuu aaminsan yahay maamaadii ahayd maxaa la yidhaahday ilmaha haddaa ilkaha tuso iyagana corodooday ku tusaan macnaha waa ilmihii waa ka fogaanaya aabi shaqo kuma leh waa anin waxaa waaye waa authoritarian macnaha kan sameeya waryaa aaba maxaa u sameeya hadduu ku dhaho maxaa tiri hadal ma ugu soo celis oo xaggaas ka bilaabaya maaha aaba saan u samee saan u tuko macnaha saan sababihii inuu cilmihii macnaha uu u sheego waalidiinta waxaa kaloo common ku ah dhibaatooyin aan ka hadlaynay badan waalidiintu soomaalidu warxusheeg waa warxusheeg badan yihiin waalid waxaa laga yaabaa dhibaataysan inuu dhibkiisii uu qasado macnaha uu leeyahay aan laga ogaanin maaragtay dadkan kale waa kugu farxayaan oo kale oo dhibaatadiisii uu qarsado ilaa amin dambe macnaha midi usku tagtay oo xero booliiska uu soo galo oo kale f b i soo gashay markaasay banaanka timaado idhahdo maaragtay saan ha lagu caawiyo ama saan ha lagu caawiyo aabihii uu dhaho marka waxaa loo baahan yahay qeybtaas afaraad in aheeda u malaynaya oo dhexdhexaadka ah ilmahana xarigga usii deyn maaragtay madaxana kaga istaagin maaragtay la saaxiib la sheekeyso maaragtay saaxiib dhow ka dhigo maaha bil-aadan waaye waa fakar wanaagsan yihiin marka haddii waqti la geliyo waxaa waaye waa ilmaha waa wanaagsanaanayaan wax walbana asal walba waxaa u ah guriga ilmaha kema haddaysan hagaagsaneyn iskuolna wax ma hagaajiyo cid kalan wax hagaajin haddaa adiga waqti aadan gelin oo aad hagaajinin waxa ku hagaagaya ma laha waxaan ka hadlaynay haddaay tusaale ahaan cabdiweli wuxuu ka hadlay ilmaha dhaqaalaha la geliyo ku dhadhawaad $40 million ahayd ku dhadhawaad maxaa lahay waxaan ka wadaa quarter of a million ya rubac million agtiis ku dhadhawaad bay ahayd annaga gaajaa kusoo kornay qaxar baan ka nimid markaan waddankan imaano ahamiyadeena koowaad waxaa waay seen lacag ku sameynaa maaragtay lacag seen ku sameeya seen ganacsi ku sameeya seen dahab ku gataa hooyadii ku fikiraysaa aabi wuxuu ku fikiraya seen dhul ku gataa oo maaragtay africa ama meelaas aan guri oga dhistaa ilmihiina waa dayacan yihiin ilmuhu waxaa arkaysaa maxaa dhahay 3 sano hal boorso wato
saddex sano maaragtay kabo maaragtay ciriiriya wato ama suwaal ka gaaban wato ilmihii marka investment dhaqaale saas maaragtay maba la gelinayaba aabihii waxyaala kale weyna ka fikiraya waxaa dhaqaale la gelin waxa ugu wanaagsan ilmahaas ugu wanaagsan ilmahaas haddaadan adiga la saaxiibin saaxiib kale yeelanaya macnaha waddadaasaa laga qaadanaya hadhow maray maaragtay mindi isku tagta adiga cabaadaysa oonaysaa marka waxaa loo baahan yahay ilmihii in maskaxdii dhaqaale keli maaha kaba iyo dhar iyo cunto iyo maaha ilmaha waxaa laga maalgeliyo badanaa waxaa waaye waa maskaxdaas wa ilmihii haddaan maskaxda maaragtay laga kobcinin oo aan loo nafaqayn meel ma gaaro waxaa lagu nafaqeeyaa diinta lagu nafaqeeyaa dhaqankia lagu nafaqeeyaa ilaa waxyaalaha kale kulli waxay ka dhisayaan waxaa waa maadiya ka dhisayaan dhaqanka waddankan iyo waxay ka dhisayaan maxaa la dhahay shuruucda waddankan laga dhisaya marka adiga mar walba waxaa loo baahan yahay inaad taas kabtid marka insha allah taasaan kusoo keenaynaa waxaan rabaa sida daya camal oo kale inaan maaragtay aan furno su-aalo iyo insha allah aan sheekeysano waa ka baxaya aniga waa masan tahay marka waalidiinta waxaa la rabaa saas inay mar walba ogaadaan waxaa loo baahan yahay ilmaha waxaysan ka hareynin ilmihii oo lala saaxiibtimo taasaan kusoo celcelinayaa maaragtay caawi maanta ilmaha ha lala saaxiibo ha lala sheekeysto ha lagaag dhawaado laakiin haddii oo cabsi ilmihii ay barto maanta tusaale ahaan hadduu cuniga maanta ku yimaado oo kale uu ku dhaho maxaa la yidhahay aabo maanta wiilaan dharbaxay ama gabadhaan iskuul kusoo dharbaxay oo kale macnaha mii kama qaadin sida ilmihii ma qaraacayso waxaa la rabaa inaad dhahay okay maaragtay wax maa qaraacday ha haye kaala in soo fadhiiso maxaa ku qaraacday see ku bilaabatay maogta ayaa meesha joogay iskuulka maaragtay ma lagu qabsaday sheeke inay sheeke dhashaa loo baahan yahay laakiin hadduu ilmihii ku dhaho maaragtay aabo maanta qaadkaan aan sameeyey oo adiga actionkaaga u noqdo maxaa la dhahay ul noqoto cunigaas waxaa sabab noqonaysa inuusan kugu soo laabanin maxaa la dhahay berito asoo markuu qalad weyn soo sameeyo o kale ilaan maadan siinin space oo aad ku abuurataan aad ku abuurataan maxaa yirahda waxa la yirahda trust is aamin cuniga waxaa la rabaa inuu kugu aamini karo wax walbo macnaha oo khatar leh inuu kugu aamini kara loo baahan yahay wax walba dee laakiin haddii cunigii uu cabsi u horeysay haddee ul u horeysay haddii maaragtay cadaadis badan u horeeyay ilmahaas dad kale u sheekeenaya macna adiga kaa leexanaya waxaan ku celinayaa maxaa la dhahay magaciisi cabdiweli inuu saana wixii oo qodobo kale ku daro insha allah hal baan ku daray aniga sababta usoo celiyay waxay tahay adaay aan hilmaamay inaan ku daro waxa marka lacagtan maxay ahayd ii sheeg meesha ku qoran oo ay soo qiyaaseen qoladan oo la dhahayo cunug waxay ku baxayso intaas qiyaas ahaan bal adiga caqligaaga xisaabtano bal haddii cunugaaga aad barbaarisid oo aad soo korisid aad si wanaagsan usoo koriso diiniyan iyo meel walbaba cunug macnaha toosan oo walid saalax aad barbaarisid wiliga warba ha ahaadee aad barbaarisid ajirka inta heli kartid intuu leegyahay aakhiro ajirka inta aad qofku heli karo hadduu soo barbaariyo ilmo wanaagsan oo waddada ilaahay raaca oo toosan oo bulshadoodana wax macnaha u faa'iideeya aanan caqabad ku noqon bulshadooda laakiin culays aan ku ahayn oo macnaha bulshada anfaca haddaad soo saartid bal lacag ahaan baan ka hadlaynaay bal tarbiyaddii meel walbo iyo wax walba laga eego qur-aan baridii tan qur-aanka bariddiisa xataa lama xisaabinayo waa wax kalaa la xisaabinayaa iyo cuntadii iyo waxaasay kali ku salaysan tahay laakiin haddii saddex ilaah waxaa kaloo ognahay la soconnaa wixii wanaag aan sameyno acmaasha wanaagga ah waa intaasoo mar baa intaasoo laba jibaar la jibaaraya ma 100 jeer ma 10 jeer intay doonto ha ahaatee intuu ilaahay doonuu ku laba jibaaraya marka horta waxaa wanaagsan anaga dhammaanteed kula talin lahaa nafsadeena kula talin lahaa waxaan ogaanaa ii sheeg maxay ahayd adduunyada keliya carruurtaan barbaranayaana ka intifaacsan keliya yaysan ahaanin aakhirana investment ay noo tahay adduunya iyo aakhira labadaba investment ay noo tahay miisaanka aakhirana waa nakabaysaa insha allah hadduu leedahay waa mahadsan tahay su-aalaha kusoo gabagabaynaynaa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaan leenahay ma aha ilmaha lagu adkeeyo macnaha madaxa laga istaago ama xariga ha loo daayo macnaheeda maaha strategy waxaa jiro la yidhaahdo bad cup good cup strategy askariga xun iyo askariga macnaha wanaagsan oo kale waxaan ka wada waxaa waaye waalidka ama guriga laba waalid ay joogaan oo kale ma fiicna in hooyadii iyo aabahaba ay adag yihiin oo kale
sidaas si lamid ah ma fiicna ilmaha waalidka ayagana inay jilicsan yihiin oo kale. marka waxaa la rabaa ilmihii laba dhinac inuu leeyahay. haddii hooyadu adag tahay maaragtay qof adag ee tahay maaragtay ilmihii ku adag, waxaa la rabaa aabihii inuu ilmihii u jilicsan yahay oo kale. marka hooyada ilmihii ka qanco kale ama ka samar oo kale aabbuu haystaa. hadduu aabba adag yahay hooyaha u jilicsanaato oo kale. mar walba waxaa la raadinaa waxay tahay sidee ilkuhu ku nabadgalaan xeeradana maaragtay ku xagtaan ama lafta maaragtay dad baa yidhaahdo waxaa loo baahan yahay dhaqankan aan u nimid ee aan annaga aan lahayn xumaan ba ha u badnaado haddana wax fiican ku jiro, wax fiican uu leeyahay. waxaa kamid a taasaa kamid aan ka hadlayna kamid a ilmihii lala saaxiibaya, ilmihii waqti la gelinaya ayadoo baraf uu da-ayo oo macnaha baraf 2 inch ay tahay oo kale. waxaa arkaysaa maaragta ilma waqti la qaadanayo, ilmis waqti la qaadanayo park joogo oo ilmihii la ciyaarayo. samee dhib ha kugu noqoto, ilmaha banaanka u bixi, khaasatan right now macnaha ilmihii wax walba waxaa looga dhigay guriga looga dhigay. ilmihii gurigay ku caburan yihiin, adiga gaariyaa wadataa waa soo baxaysaa, isaga waxaa kasoo qaada inuu yahay maaragtay naf bilaadanka inuu yahay kasoo qaad. ilmahaas banaanka u bixi, dhib ha kugu noqoto, gaarigaas geli, parki gee ama meel kale keen, guriga ku celi. macnaha saas oo la dhaqan ilmihii. waxa fiican marka aan ka qaadano dhaqankan, wax fiican aan ka qaadano, wixii xun hadii aan ka tagno aan ka fogaano. haasa kusoo gabagabeynaya su-aalaha jiro insha allah hal xaba laba su-aal. daayirada soo kaca insha allah waa mise kor hadal hadii kale. aye lacagta haddii 17 sano loo qaybiyo I believe $13 iyo $740 waa sanad. marka ma geynaa lacagtaas waalid ilmaha geliyaha ma jira. ilmaha kan Soomaaliyeed ee wax walba meel walba ma garanaysaa ku dayacan. ma kula tahay xagga finance-ka dhaqaalaha waxaa sababay ilmahani waxay ilmo la dhiganayaan ilmo 13 sanadkii la geliyo, isagana inta la geliyo waynu garanaynaa. dhibaatadu halkaa ma ka timi iyo technology-gan faraha badan ee guriga yaale 8 ay baadhe iyo 4 TV yaanan gelin TV bay la joogeen waa ka reebaynaa. marka technology faraha halkaas ma ka qayb qaadanaysaa ilmihii oo guriga fadhiya technology badan daawanaya waxay helayeen ay jirin lacagta yaroo soo galshana Afrika u diro. dhibaatada waalidku muuse teer u baahnayn intaynu ilmaha infasay saaran xoog waalidka baa toosgaliya arrintaas miyayna ila ku manay. ما شاء الله سؤال في عن واي وانيga daayay lahaa maartay hooyadana maartay waxa u yaalo door sidoo dahab odagana maartay door dhul gatay maartay ka gatay Afrika ka gatay Kenya ama Soomaaliya ama Ethiopia ka gatay oo ilmahan ma in loo waayo qarash loo waayo ma ilmaha mudnaan baan laga dhigay waan saali wala tahay waa fakirkayga gooniga waa igaarka waay lacag laan ma jirto waxaa jirta maxaa lahaay priority xumo ilmihii waa 2 3 4 waalid baa daa wuxuu sheegay macnaha every year qasabtaa kusoo xarooday inuu macnaha sanadkaas ilmaha uu meel ku geeyo kala tusaale ahaan oo kale. waalid kale waxaa laga yaabaa inay sanad ka hor sii xisaabtatay ama aabbo uu sii xisaabtatay uu leeyahay maaragtay xaggaasaan maaragtay aan gelinayaayo taraagaan ku gadayaayo kala tusaale ahaan oo kale, ama waxaan dhulkeeda gadanayaa maaragtay jijiga ama maxaa lahaay gaalis. taas marka in ilmihii la mudneeyo mudnaan la siiyo wax la maal gashto horaan u yiri waxaa waaye waxaa ugu wanaagsan oo uguna waara maxaa la dhahay ilmaha gaari hadda gaday waa tagaya dhul waxaa waaye wuxuu noqonayaa allah maaragtay waayadan dhulka la gatay badan wax sharci la ma baahamba Afrika. marka ilmahaagaas shilmaadka yar haysto ku celi tada kale kumanaan doona qasab ma inaad ilmahaagaas raacdaan aad maqaayad wada tagtaan aad wada qadaysaan macnaha waa $10 wa laakiin impactiga ay leedahay maaragtay gool haddaad soo socodto kale lasay Minneapolis u socotaa ka safar u socotaa kale wiilkaaga weyn ama gabadhaada weyn sii kaxayso la sii sheekayso intaad maaragtay qofka la qaadan lahayd oo kale macnaha waxba oo saas u sinjirin oo kale. marka mar walba ilmahaaga inay ku ahdaan priority ama mudnaan muhiim ama lacag ha noqoto ama waqti la gelinayo ha noqoto. marka lacagaan waa mamarsiyo macnaha waa mamarsiyo anigu u arkaa hooyada maaragtay xamaaliga ama aabbaha xamaalanayo waa wadaa inuu ilmihiisii waqti la qaato waxa maal la gelin ilmahaas ugu wanaagsan. cabdiweli maxaa ku daraysaa? garaadka waa mahadsan horta anigu waxaan dhihi lahaa investment mise maalgashi ugu wanaagsan oo la maalgashto waxaa waaye carruurtaada ma ganacsi kale ama meel gurya ha ahaado ama dhul ha ahaado ama meel kaleba ha ahaadee dee waxaa aniga aaminsanahay horta priority-ga suu sheegayba
bashiir waa inay ku ahaadaan mudnaanta waa inay ku ahaato caruurtaada inaad ogaataa maalgashiga ugu wanaagsan oo maalgashada inuu caruurtaada tahay ama maadiyan ama diiniyan labadaba de aakhiri adduun walmahaagana waa kama walba haraysto waa liibaanayaan haddii wixii ilmo wanaagsan haddaa ka tagtidna adna sadaqa tujaariya ku tahay hadduu maxay haddii sheeg waa adoo qabrigaaga ku jira haddaad baa ilmahaaga ku soo duceynayaan sadaqa kugula baxayaan marka aniga waxaan dhihi lahaa wax ka wanaagsan ma lahane bal wixii kaloo aan samaysan karnana oo aan ganacsi gashan karnana aan gashanno oo lacagteena aan macnaha gelino laakiin ilmaheennana mudnaanta aan saarno dee waxaa dee waa lagu cadaabgeli karaa sooma haddii keliya kaama halaabayaan oo ii sheega cunuga haddii adig intaad dayacday mase booskaaga ka soo bixi weysid oo cunugaaga dib uu duurka galo war horta dhammaanteen gaajaan ka soo cararnay gaajo iyo colaad ba halkana keentay laakiin dhibkana haysta oo khatarta nagu soo wajahana waxay tahay gaalnima nagu soo wajahan marka adduun iyo wax kale intaan ku cararayno dee gaalnimadan ka foojignaano taasna waxaa uga foojignaan karnaa inaan soo jeedno hurdada ka kacno oo aan waqti gelino waqtigeenna macnaha weli aan isheeg aan soo niyeysano oo maxay ahayd niyad dhab intaan la soo xaadirna aan dhahna bal go-aan aan hoosta ka xariiqno aan ku tashano waalid markaan nahay qoyskeenna iyo bulsho ahaanba bulshada weynba gabdhaha su-aal soo weydiiyey ilmahaaga markuu da-da 14 ilaa 18 sidee loola dhaqmaa betri qof buu yiri qofkii su-aasha soo weydiiyey horta waa su-aal ballaaran oo mawduuc ballaaran oo u baahan in maalmo kale laga hadlo ilmaha cunug walba horta waxay ku xiran tahay la hadalkiisa wax fahankiisa da'diisa iyo isku caqli ma carruurta mid 10 sano jira laga yaabaa inuu ka fahan fiican yahay iska karti badan yahay mid 12 sano jiro marka horta cunuga levelku joogo horta waa inaad la timaadaa iyo siduu wax ku fahmi karo ee ku hadalkana mid hadda 14 sano ku bilaabanaya maaha dee haddaad carbinta kusoo aad marka horeba la hadli jirin markuu 5 sano jira iyo 4 sano jira 6 sano jira 7 10 11 haddaad la hadli jirin dee waxba xiriir ma leeyahay cunuga markuu 14 sano gaaray oo caqliyeystay oo asxaab yeeshay ma sabab ku baahanba marka waxaa muhiim ah marka hore carbiyeynta waxay fiican tahay wanaagsan tahay cunuga markuu yar yahay inaad toosatid oo aad markaas bartid uu ku ogolaanaya maruu xiriir oo long term مثلا cunuga soo wada hadlaysan oo saaxiibtinimadiina bilaabatay markuu 4 sano ama 5 sano jiray markuu 14 sano gaaray ninkii uu ku caqliyeystay iyo gabadhii uu ku caqliyeystay markaan xiriirkiina uu xoogaystay mid kalsooni ku dheehan baa xushmad leh marka asaasaa loo baahan yahay aniga inta fikirkayga su'aasha labaad ilmahaagu hadduu kula hadlayn sidee loo furaa dabeecadiisa hadda tii oo kale hoos imaanaysa hadduu ilmaha dabeecad isku dabeecad maaha qaarkood waxay u baahan yihiin maaragtay dulqaad fara badan iyo juhdi badan bay u baahan tahay hadda ka soo qaad cunug baa laga yaabaa inay intay wax maarata wax ka soo qaad marxalad xun la kulmo mase argagax ah hadalkiiba ka tagaba mase uu cunugii hadli waayo wax uu ka naxay intuu arko kale badanaa inta badan Soomaaliya ka dhacdaa oo kale inaan laakiin inta badan ma ogin hadda hata Mareykanka waa ka dhacdaa waxa laga yaabaa cunug arin argagax la kulmay oo hadalkii ku dhagayba oo hadli kari waayo marka wuxuu u baahan tahay qofkaas in therapy loo balamiyo oo tusaale u soo qaadanaya si aan macnaha u faahno sababtaan macnaha isheeg waxaan ku soo gudnaaday doona su'aashan marka qofkii markii cunuga asoo hadlay waxba qabinba argagii uu ka qaaday ba cunugii markii waxa laga yaabaa in dhowr bilood markii lala hadlo la sheekaysto inuu si yaro fudud maarta cunugii sheekadii wixii uu weligiis arkin uu soo caadiyeysto uu markii marar badan ka sheekeeyo maalinba uu tilaabo soo qaado oo markii dambe uu caadi ku soo noqdo ilaa markii la dhaho waxaan uma baahno therapy-gan mase counseling-kan uma baahne howshiisi waa macnaha wixii argagixii wixii macnaha uu ka kabsaday hadduu macnaha waxaasoo kala dareeman waxaa la barayaa hab uu kula tacaali karo marka aniga waxaa ilaa habboon soo jeedin lahaa hadduu ilmahaada kula hadlayn bal isku day horta dadaal muuji siyaabo badan muuji
haddaa rabto meel banaanka u kaxee guriga haddii ay mar walba marka guriga imaado banaanka imaado intee kaala soo fadhiisan lahayn bal marxalad kale isku dayo banaanka gey maalin qado u kaxee bal markaa ku sheekaysta ama safar isla gala ama meel un u kaxee un gurigii ka baxsan marka dee cunug walba hab walba macnaha lagu habkaasaa waddadaasaa la qaadaya maanta idin ma dhihi karo waddadan haddaa qaadid cunugaaga hadduu hadal kula bilaabaya ani kuma dhihi kari laakiin waa howl culus oo u baahan meelo badan laga eego intaas kusoo gabagabeynaya waa mahadsan tahay salaadan u istaageynaa bacd salaadan gabagabeynayna insha allah hamar aan tukano waan kusoo laabanayna gabagaba aan kusoo laabanayna waa mahadsantiin